أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، عنوانك درسي نمانتا وحوي الحياة الحقيقية، تاسو معنى هدوية هاي نولوشا نبتا نولوشا نبتا ايو شيدتك اللو مرو اما وسائش اللو قارو. وعن الكا كفهني اني اجسرتو نولول دلانتيدا، لأن الشيء نبقى هدي للشيء ومي دلانتيدا قرب يالا نولوشا نبتا حقيقة دا بيانكا بردبعانكا نولوشاس تيرر بيلا دا هاي وسائل iyo jidad loo maray leedahay. muhiim marka waxa ah in ruuxa muslimka ogaado ama ruuxa aqalka iyo aqliga leh sidii uu ku gaari lahaa nolosha dhabta ah iyo jidkii uu mari lahaa. inta dhulka korkiisa joogta oo aqliga leh ama garashada leh كلي قد هل أجيدا كدحيس هل تارجت بلي تارجت ككوضة دحية وحوي ميت كستوح الرادين يا نولول دبا أما قال ها هذا أما مسلم ها هذا ميت دول بوحو الرادين يا أورد يا انتاس سيديت كو قادا نولول دبا أو دقن أو نسينا إيا الراحلي oo xasilooni leh. dhibkan iyo tacabkan iyo murugtan iyo walbahaarkan iyo kadeedkan adduunyada nagu haystana seed uga baxdaa. arrinkaasi waa arrin ka dhexeeya bini aadamka oo dhan buu ka dhexeeya. gaalku wuxuu doonayaa u ordayaa inuu gaadho nolol degan oo raaxo leh. مسلم كنا وحو ورديا نولول دقن او راحل برادني، لكن چيتكي لو مريي ايا لغو كلا قدسين يهي قارنا چيتكي سحدة اهابي هلين وبالتالي نولو شيء نبتا اهيد بي قارن قارنا چيدد اسمو تسيس اه ومركا ايقا اونلان نقوطي بي مرين وبالتالي نولول ايكو خسارين بي كل احجران. هدان تسالي يال سوق هذا دتك قار كم دا وحيلا نقطي نلاش حقيقة دا إن لجو قاري كرو الدنيا دا أو لا أروريو إن الدنيا هشو حوالا ديغاتو
guryo iyo maguurto yeelato, accountiga wax kugu jiraan, gaadiid leedahay, caruur leedahay. Taasaa waxay u qaateen in badani in lagu gaari karo nolosha raaxadeeda iyo xasil iyo degganaansho in lagu heli karo. Waa siday dadka intooda badan la tahay. Kuwaan iyagu aakharo rumaysanayn oo gaalada ah, ayaga taa unbay la tahay. In badan oo aakharo rumaysan ayaga laftooda yacni waxay u qaateen jidka lagu gaari karo raaxada iyo nolosha dhabta inay tahay inaad waxoogaa adduunyaa hesho. Laakiin way noqon weyday. Adduunya waa lagu gaari waayey, degganaanshiyo raaxo waa lagu gaari waayey. Midka raadinayana dhib buu ku raadinaya, midka hayana dhibaatuu ku haya. Bal u fiirso, marka ugu horreyseed raadinayso dhib iyo dhidid iyo rafaad iyo silic iyo yacni waxa weeyaan khatar badan ood gashay ayay kugu soo gelaysaa, warra wax raaxa kugu soo gelaysa maaha. Markay ku soo gasho kuma aadan nasanin, ayadii haddana xisaabinteedii ka warhaynteedii horumarinsaad ugu samayn lahayd oo u badin lahayd baad haddana ku mashquushay. Kaaga daranta waxa weeye walbahaar iyo murug badan waxaa kugu haya. Talow mustaqbalan maxay noqon doontaa, maxay ku dambayn doontaa adiga laftaada, ama waxaanay dhib laguugu geystaa, ama xoolahan kadaata aad haysaay dhibaata uun ku timaadaayo baaba'daa. Ka naf jecel nin xoolaha yaay, cid kale oo dhan ka naf jecel. Marka ninkii hayay rafaad iyo dhib buu ku qabaa. Ha ahaatee waxaa laga yaabaa isagoo oo haya haddana inay u suuroobi weydo sidii la rabay inuu isticmaalo, cuduraa laga yaabaa inay ka soo maraan, oo isagoo oo milyaneer oo xoolo oo dhan adduun oo dhan loo dhiibay haddana in lagu ibtileeyo cuduro u suurtagelin waaya inuu waxoogaagii u haystay xataa uu yacni intifaacsado. Adduunya marka lagu degi waa nin ka dhergay oo haddale waan dhergay oo adduunyo hadda waxa weeye waan ka soo noqday oo qalbigaygii waa xasiloon yahoo waa degay ma adarkaysid. Bal markasta oy kuu korodho oo shilin kuu kordho walbahaar iyo murug iyo macnaha waxa weeyaan qalbigaagoo mashquulsan iyo degganaansho la-aan unbay kuu kordhisaa. Macnahana waa macnaha rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ربي وحي سبحانه وتعالى النبي جيسا كويري وحبي ينك وعجب قلين حوله هذه عرور تود وحبي ينك وعجب قلين وحبها أبوغين وهج علي سن وحو أن ألا الدون يا سبحانه وتعالى حوله هذا يعرور تود أدون كدحدي سئن لغو عذاب كدبنا نفتوض أي بحضه ayaga oo gaala ah wahum kaafiruun. Adduunyadii xoolihii iyo caruurtiibaa rabbi wuxuu ka dhigay inay cadaab u tahay dadkan allah rumaysanaya subxana wa tacaala. Say cadaab ugu tahay, cadaab waxay ugu tahay raadinteediina waa ku cadaaban yihin, hadhow markay helaanna ilaalinteedii bay ku cadaaban yihin, qalbigoodiina wax deeqayo xasilinaya maaha. Waxay ka dhergayaan ma aho yacni adduunye lagama dhergo, oo nabigeenna sal alay waslam waa ka xadiiska saxiixa ku odhanaya man umaani laa yashbacaan, laba ma dheragta buu nabi yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh, taalibu dunya wa taalibu alcilmi buu nabi yuri sala alay waslam. Ninka adduunye raadinaya weligii kama dhergo, ninka cilmiga shareecada raadinayana isaguna ma dherga buu rasuulku yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka xadiiska kale saxiixa nabigu ku odhanaya sal alay waslam, low kaana libni aadama waadiyaani labtaqaa thaalithan, haddii ibni aadamku uu ilaahaan lahaa oo la siin lahaa laba tog oo dahab ah, sidii riwaayo kale ku soo aroortay, laba tog oo dahab haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa, mid saddexda haddii la siiyana mid afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadama ila turaab buu nabiyuri sallallahu alayhi wasallam, wa fii riwaaya walan yamla'a jawfa bna aadama ila turaab, ibni aadamka calooshiisa iyo afkiisa carro unbaa buuxin karta. Saas daraaddeed intaa ordaysay raadinaysay cimrigoodii ku dhammaystay raadinteeda, degganaanshiyo raaxa mayna ku gaadhin. Ayagoo silicsan
رفاتسن لباتيسن نسينا واي أمبي دافيا الدنيا ذا كتجي ولي قلنا كده الجماعي نلاش حقيقي يا مركا الدنيا قاربة موضة إن لقو قاعد كرو لكن وحي نقطتي تاسي دلنتات بين نقطتي وحقيقة معه طيب وامد هذا مثلا ضد بدن كده عسن أو ضد بدن وحي إسليهين ملها هداد وحوجا كوس سهل لهي الدنيا ذا كهل لهي وابد نصل لهي بالوقت كنا نصل لهي لكن نسينا ما تعلو لقونا سوا مال كستو أو تكتو وحن باكر دمر مال كستو تكتو وحن باكر دمر هل كان اعتمادين وحل إسلاها ملها هداد يورب مال ونكا قاردو تقريبا وحوي أديو يعني المرقية والبهار إيو قاتشة يرفادي وادس دينيسان خيال نوع سوكلا كوتشي دادكم مركي ماشي نيماني ماشي انا لا يمت وحي الا في لي وحنا يبان لو يمت ولا قحي هادنا ميل كلا لو قح انجليز كلا لو قح مر نورويي با لو قح مر استراليا لو قح انت قح لا سميه ميل لبا وا لوو تغي واي نولل دغن نولل حقيقي ولا رادينيو دادكو راد غوب هيان ميل لوو تغي وا لونا تغي ماي حقيقه لأن إلهي سبحانه وتعالى وحو قري إن أن الدنيا ذن كركي ذا وح كستو لغو قسيبا الدنيا لغو مقارو حسلوني إيا الراحة لغو مقارو حتى هديك عانت لغو قريب كدق ميسو كندد چين ميسو راحانا كوهل ميس بل لب إيا كديد بيكو سيادنس دادك قاركود وحي سيلا هذين وسيلة ذا لغو قاري كرو راحة ذا إيا نولوشة ربطا وحي سيلا هذين وإن أد مقع يلتو الشهرة إن هذا مقع يلتوض عام بحضه مركز أحد ركيسة إنتا سو تشيد بو أمرا ياسيدو عان أنو قل لها ليقانو داد باو حيقول لي منا يا تشورنالكو إنو قرو تليفيشن كإن لغا أركو يعني وحويان إنو مقع يشو الله شاك شاكو إنتا سي موضا يان هدي هلان إنو ملاها وحوي راحية دقنا شاكاريا هيدانا وا خيالي وي واح معنا وحوي دالانتيد وحبا كتيرو داد كاقار بي لنو قطي هذا كوسي كفريستان ومدح النقدان ويددك أطليان إنه ملاها ديجي لهايون والراحة قاري لهايون ساس درد دو أركيسة جيد قابان يجيد دير وحي أفو لهايان سيدي أنو كرسي كو قاري له ودد ومدح وي استاقي له وأمر كيسية تلدي سلو قادن له إنتا سي قاركود موديان إنه كو قاري حيان نولشي للربي إي الراحة دي إي حسلوني دي نولشي حقيقي قاهد لكن أيضنا haba yarate wax lagu gaaray ma ay jirto nolosha doonaysa ku gaarimaysid kursi ku fadhiisatay amarkaagiina la qaaday ciidamada iyo dawladna garabkaaga oroday laakiin maxaa ka dambeeyay waxa ka dambeeyay natiijo ah in macna wax weeyaan yaani cabsidu kugu kordho deganaansho la'aan soo kugu kordho yaani wax weyn nolosha raaxa aadan ka gaarin akhiirana marka dambe adoo eedaysana inaad ka dhaxbaxdo ti ilaahina ku dambeeyso subhanahu wa ta'ala كرسي iyo boqortooyo iyo madaxnimo ayadana lagu gaari maayo xasilooni lagu gaari maayo laakiin dad bay la noqotay qaar baa waxay ka gashay noloshii xaqiiqiga ah idraadinteedu waxay ka gashay in ay waxyaalaha maandooriyaha agalaan in ay isticmaalaan mesela mukhadiraat yani wax weeyaan nafti wala silicsan wuxuu raadinayaa wuxuu uga maartay inuu ismaaweeliyo naftantaata iyo dibkan ka daata dunyadu macna wax weey oo ismoogaysiyo marka sax wad arkaysa wuxuu garaya daroogadu galay qaad bucunaya yani khamru abaya xashiish buu isticmaalaya sababtu maxay tahay sababtu waxa weyn noloshiiba u qadhaaratay noloshan qadhaad buu doonaya saacada inuu ka maqnaado waqtigaas uu garaadkiisu maqan yahay ayuu doonaya inuu xogaa iskaga khafiifiyo yani wadigi iyo dhibkii ay lahayd nolosha uu ku noolay haddad aragto ruux yani waxa weey maandooriye iyo mukhadiraad iyo daroogo iyo galay haddad aragto waxa galiyay noloshiiba u dhadhami weeyday oo macaan iyo dhadhan ka waayay markaasay halkan ka gasho wuxuu sir wallahi meeshan aad waxa uga xasilooni ugu gaaris daqiiqadaha marka waxa uga maankiisu maqan yahay oo uusan ilma ka fikireynin xoola ka fikireynin wax walba uu ka maqan yahay oo sarqaansan yahay saacadahaas wuxuu uga wuxuu iska dhigaya sidii wax nasan oo kale marka taana lagu gaari waa taana ayadana lagu gaari waa wax lagu heli kara ma tayib xaqiiqadu waxay tahay marka nolosha xaqiiqiga ee dhabta iyo xasiloonida raaxada iyo nasiinadu xagee ku jirtaa
waa jawhar luntay wey jawhar luntay oo si walba inta loo baadi goobay lala yahay xoolaa laga raadiyey laga soo waa mukhadiraad baa laga raadiyey laga soo waa magac baa laga waayey laga soo laga raadiyey laga soo waa kursi baa laga raadiyey laga soo waa xagee ku jirtaa marka su'aasha isweydiinta waxay tahay waxaan rabaa inaan adduunka nasto inaan raaxaystana waan rabaa inaan degana waan rabaa bal ii tilmaan sababteen ku gaadi kara taa way midda markaan doonayno waxoogaa inaan isdul taagno oo aan tilmaano asbaabta dhabta ee ruux hadduu la yimaado noloshani ay u macaanaynayso raaxa uu ka gaadhayo wax beddel ka noqon karana ma jiro wax beddel ka noqon karo ayaga lagu beddelan karana ma ay jirto xaqiiqadu waxay tahay marka waxa aan soo sheegnay oo dhan waxba kaa deeqi maayo oonka ku haya gaajada ku haysa rafaadka ku haya daalka ku haya waxba kaagama qaban karaan inay uun kugu sii kordhiyaan mooye waxba kaagama tiri karaan laakiin jid kale ayaa loo maraa nolosha dhabta a raadinteeda nolosha xaqiiqiga iyo raaxada adduunyada iyo akhraba jid loo maraa jirta asbaab lagu helaana jirta asbaabtaa waxaa kow ka ah alimaanu billaahi tabaaraka wa tacaala wabikulli maa yajibu alimaanu bih allah inaad rumayso subxaana wa tacaala wax kasta oo inaad rumayso lagugu waajibiyeyna inaad rumayso shay kastoo alla ku amray inaad rumaysona waa inaad rumayso waxaa ugu weyn allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa kutubtuu soo dejiyey rusushuu soo diray yacni waxa weeyaan inaad rumayso ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa rabbi subxaana wa tacaala wixii rume uu ku yidhi inaad rumaysaay waa shayga koobaad ama waa tiirka koobaad ee lagu gaadhi karo nolosha xaqiiqiga nolosha dhabta midda lagu gaadhi karo nolosha dhabta ah saas daraaddeed nolol dhab a waxaa haya oo xaqiiqiyo raaxa le ruuxii ilaahay rumaysan subxana wa tacaala ruuxii iimaankaasi ka maqan yahay wax kasta oo gacantiisa ku jira nolol dhaba ma gaadhi karo noloshaa macaankeeda ma heli karo macnaha waxaa ku tusaya aayada qur-aanka ka mid iyo axaadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala afaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha war cid bakhti ahaa bakhti buu ahaa maytan fa axyaynaahu markaasaan noolaynay bu rabbi yihi subxana wa tacaala markaan noolaynana waxaanu u yeelnay nuurkii iyo iftiinkii uu dadka dhexdiisa ku socon lahaa kaas iyo ma isku midba mid weli bakhti ah mugdiyaalna ku dhex jira labadaasaa la ysgarab dhigaya mid markii hore bakhti ahaa nolol iyo naf la geliyey markii nolol la geliyey oo noole laga dhigay ayaa waxaa loo dhiibay iftiinkii uu wax ku kala arki lahaa kaasi waa mid ka la garab dhigaya waxa weeye weli waa bakhti nafi kuma jirto haddana naf la-aantiiyo bakhtinimada waxaa u dheer mugdiye ayuu ku dhex jiraa labadaasi ma siman yihiin ma isku midba maya isku mid maa yaa waaya midka bakhtiga ahaa ee allah nooleeyey waa ruuxii gaal ahaa ee allah qalbigiisa iimaan geliyey noloshana waa nolosha quluubta waa xayaatuliimaan iimaanka noloshiisa waa nolol khaas ma aha nolosha nafleyd oo dhan ku jirta maaha ee xoolaha ku jirta ee xayawaanaadka ku jirta ee bini aadamka ku jirta ee jinka ku jirta maaha ee malaa'igta ku jirta ma aha nolosha noocaasa lagama hadlayo nolosha laga hadlayaay waa nolol khaasa oo waxa weeyaan waa nolosha iimaanka wey nolosha iimaanka oo quluubta ilaahay subxaana wa tacaala uu noleeyo noloshaa wey midda laga hadlayo inuu macnuhu saas yahayna aayadda kale qur-aanka buu rabbi ku caddeeyey subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillaahi walilrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum war dadka iimaanka leh ee allah rumeeyeyow yeela alle iyo rasuulkiisa markuu rasuulku idinku yeedho wax uu idinku noolaynayo maxay tahay waxa rasuulku nagu noolaynayo noogu yeedhayo wuxuu noogu yeedhayaa ilaahay waxyigiisa subxaana wa tacaala allah waxyigiisa soo degay baa wuxuu yahay midka quluubtana nooleeya quluubtana nuuriyo iftiimiya nolosha dhabtae xaqiiqigana lagu gaadho wey nolosha dhabta ah waana midda rabbi subxaana wa tacaala uu ugu tilmaamay gaalada in ay yihiin inay bakhti yihiin inay bakhti yihiin innaka laa tusmicu lmowta kuwa bakhtigaa wax ma maqashayn kartid baa lihi nabiga sallallahu alayhi wasallam maxaa mowta loo yidhi gaalada waaba kanoo waxbay dhisahayaan
تكنولوجيا التقدم كاد اركتين بي سميين يعني وحويان انت وافكر هيان محال لو يري وبختي لان قلوب توضا بختي روح ضودي بان ميتة وحي ميت لتهي مادة دي نولين لهيد بان ولي قلين مادة قلوب تنوليس روح تنوليس مادة الروح تنوليس وإلهي وحيقي سؤال يا الله الله الرمي سبحانه وتعالى وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان الله سبحانه وتعالى وحولي النبي محمد ساسا نكوغو وحيوني نور إيا إفتين أمر كنا كم بدا إفتين بالغو مقعبه إفتين كوا وحيق وحيق وحور نوليا قلوبتا قلوبتا أيو إفتيميا قلوبتا أيو كسارا وحل إلى هذا ميدني ماذا يبختني ماذا كسارا ينولو القليا هدي مركا أين النولشاس آذن هلين هبيرات النولشن الدنيا دكو معانا نميس نولش إيمانك إيا قلبك أيا وحي تهميد كوسارتا أما معانيسا نولشن الدنيا دا. تا إيمانك هدادن هلين نولشن الدنيا دم هبيرات يكو معانا نميس كون الردم ميس وحي إلى الشيء معانين لها أيا ماشا كم مقن الله سبحانه وتعالى يعني وحوي اسكلي هو يعني رومينتي سو سيده دبن ولا ليال بني ادم كا ويدنكا اركايو لبا قيبود بو كا كوبان يي جيركا iyo ruuxda jirku wuxuu u baahan yahay waxyaabo asaasi u ah noloshiisa oo la aantood u san nolan kare jirku haduu san cunto helin oo cabitaan helin oo hooy helin oo meeshu shahwada ku gudan laha u san helin jirku waa dhibaatoonaya dhib buu dareemayaa ruuxduna sidoo kale ta waxyaalo waxa jira hadaynan helin ama ay dhibaatoonayso ama ay dhimanayso cuntay leedahay cabitaan bay leedahay hooy bay leedahay waxyaabo waxa jira ixtiyaajada u baahantay ruuxdu maxay u baahantay ruuxdu ilaahay waxyigiisa u baahantay allah inay ku xidantay u baahantay allah subhanahu wa ta'ala raali gelintiisa u baahantay allah subhanahu wa ta'ala cadamadiisa iyo weynankiisa in ay qalbiga gashay ruuxdu u baahantay ruuxda taasa nooleysa ruuxu haday ruuxdiisu noolaato yaani wax weeyaan waa nooli haday ruuxdiisu iyo qalbigiisu dhintana waa baqti xooluhu dooni hahay hantidu dooni hayesh haba yaraatay noloshan una dhadhamimayso macaal iyo raaxana ka gaari maayo wa taad garan kartaan sirteeda rasuulkeena salawaatu rabbi wa salaamu alayhi asaga oo noloshiisa 3 bilood oo isku xigta aan gurigiisa dab laga shideen oo gaajadu heerkii ka gaadhimay markii qaar kood caloosha dhagax ku xidhan jiray ayaa haddana rasuulku sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadiisu noloshii adduunyada soo martay ugu qiimo badnayd bay noolayeen limada laan qalbigooda waxa ka buuxay allah iimaan rumayn ay ilaah rumayn subhanahu wa ta'ala mar walba iimaankaagu kordho ilaan iimaanku waa siyaada waana nusqamaayo waa islima mar walba iimaankaagu kordho adduunyadina yaani wax weeyaan raaxa dareemaysa mar walba iimaankaagu islimo hoos u dhaco waxa kugu badanaya walwalka iyo walbahaarka iyo kareedka iyo raaxala aanta iyo nasiilana aanta kugu dhalanaysa kugu badanaysa ilaa heer waxa laga yaabaa marka dambe inaad gaadhaba inaad waali kugu dhacdo inay waali kugu dhacdo midna wax way aad maankaagiiba waydaba culayska ku saaran daraadi marka noloshani waxa koosar iyo macaan u oo macaaneeya waa allah oo la rumeyo subhanahu wa ta'ala isaga asaas u ah قضب كاس أيه وحو يا قضب كتير نحات كوا وكحد رسول كانوا كتر ما من صلوات ربي وسلام عليه حديث كبخاري غير كأي وريان من حديث أنس نبي وحو صلوات ربي وسلام عليه ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان صدح الرموت روحي لحدي سأيهين ولا جهله صدح الرموت روحي لا جهله وحو هلا إيمان كم عانكيس إيمان كم عانكيس هذا ضد سطون ولا شنو أكون معنا ليس إيمانك معانكيسو هلا صدح ذا هدي لك هلبو نبري صلوات ربي وسلم عليه وصدح ذا أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يغذف في النار بنبري صلوات ربي وسلم عليه قضب ككوبادي وحوي وإنو الله إي الرسول كيسا كتش على ذا وحي كصهري وكمال الإيمان وكمال الإيمان إيمان كي لما يستيرن كي سوى حيث النبي صلى الله عليه وسلم وقالنا يعني إيمان كي قنتميه سا أما سيدوين كي سوحا أقوى أبك إنو الروح الله درتي وحونا الله درتي نوحو تشعلا مركا وإن الله إي الرسول كي سآت تشعلاتو تشعيل كودونا وكالوين هذا ويحي يجا كسوحر
maxaa ka soo haray xoolaha ka soo haray caruurtaada ka soo haray gurigaaga ka soo haray xataa naftaada ka soo haray naftaada xataa waa inaad allah iyo rasuulkiisa ka jeceshay qodobkaa ma heli kartaa haddaad qodobkaa hayso nolosha macaankeeda waad heli haddiise laakiin ay waxyaabahan kale kaala macaankaad ka jeceshahay allah iyo rasuulkiisa weli noloshu kuu dhadhami mayso qodobka labaadi waxa weeye waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah ruuxa aad jeclaanaysa waa inaad allaha dartii u jeclaato kaad nacaysana waa inaad ilaahay dartii u nacdo uma jeclaanaysid calashaani waad wada dhalateen uma jeclaanaysid calashaani isku xisbi baa tihiin uma jeclaanaysid calashaani reer wada reer isku reer baa tihiin uma jeclaanaysid calashaani masaalix iyo danaa kuugu jirto waxbaad ka helaysaa laakiin waxaad u jeclaanaysaa allaha dartii baad u jeclaanaysaa subxaana wa tacaala kanna waxaad u nacaysaa ilaahay dartii baad u nacaysaa miyaad haysaa qodobkaa isaga maya haddaadan haynin waa waxaan noloshu la qadhaadhah waa waxaan la kadeedannahay oo mashriq iyo maqrib intaan ka dhacnay haba yaraatee baasha macaankeedii aan ku soo bixi lahnay waa inaad allaah dartii uu dadka isku kiin xidho alla dartiina ay idinkala goyso maxaad ruuxaan u jeceshahay ilaahay buu jecelyahy diinta ilaahay buu ku dadaalaa waa ruux saalixa wuu akhlaaq fiican yahay yacni taasaan u jeclay hebel maxaad u nacday waxaan u nacay waa ruuxun ilaahay xadhiggiisii buu gooyay ilaahay buu ka fogayay saasaan u necba haddii aad qodobkaa hesho waa qodobka labaad oo iimaanka macaankiisaad ku gaadhi qodobka saddexaadi waxa weeye waa in gaalnimada aad u nacdo kufriga iyo mabaadi'da khaldan waa inaad u nacdo sida aad u neceb tahay in dab lagugu rido dab holcaya in lagugu rido sidaad u necebta nacaybka ugu dambeeyaad necebta wax aad kara haysato waxaa ugu badan in jirkaaga la gubo oo dab lagugu rido sidaasoo kale heerkaas heer gaadhsiisan waa inaad u nacdo gaalnimada iyo kufriga iyo gaalada waa inaad u nacdo macnaha waxaa laga wadaa wax kasta oo mabda' khaldan oo shareecada khilaafsan waa inay agtaada ay ka khadhaadhaadaan oo qalbigaagu kara haysto cala aqali taqdan haddaad waxba ka qaban karin kufrigii aad nacdo mabaadidii khaldanaa aad nacdo yacni gaaladii mujtamacoodii aad nacdo dhulkoodii aad nacdo deegaankooda aad nacdo yacni waxa weeye nacaybkaasi qalbigaaga markuu ku samaysmo ku abuurmo waa iimaan waxaa yaale rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah alkufru bitaaquut iimaanku ka mid yahy bal rukniga hore ee iimaanka waxa weeye alkufru bitaaquut mabaadida khaldan iyo kufriga inuu ruuxu naco weliba karaahiyadiisi iyo nacaybkaagu waa inuu gaadho heerka ugu dambeeya inuu ka gaadha la doonayo arrimahaas haddii aad hesho oo ruuxa laga helo iimaanka macaankiisu helaabuu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh iimaankii baa u dhadhamaya iimaanka macaankiisa markaad heshana macnaheedu waxa weeye rabbi daacaadkiisaa kuu dhadhamaya noloshiibaa kuu macanaanaysa nolol xaqiiqiyaad gaadhaysa middan dhayalka ahee dhalanteedka ee dhaan dabangaallaha waad ka baxaysa waxaan dhanteedkii hadda aad ku rafaadsan tahay nolol ka qiimo badan baad u gudbaysa saasaa macnaha laynoo sheegay walaalayaal marka kow tiirka koowaad waa in uu ruuxu ku dadaalo siduu iimaankiisa u kobcin lahaa maxaa yeelay mar walbo iimaankaaga uu giraafkiisu kor noqdo uu kor aado mar walba oo noloshu raaxo aad dareento mar walbo iimaankaagu hoosu dhacana waxaa ku soo gelaya intaasoo mawjadood oo murug iyo walbahaar iyo kadeed iyo rafaad ilaa marka dambe aad waalataba ood isla hadasho marka iimaanka in lagu dadaaliyo asbaabta iimaanka waa tiirka koowaad waadna garan kartaano iimaanka waxaynu nidhi qalbiga ayuu islaaxiyaa iimaanku qalbiguu nooleeyaa qalbigu hadduu noolaadana yacni waxa weeye oo uu qalbigu raaxa dareemo degenaansho dareemo noloshu way degantahy xarunta jidhka bini aadamka laga maamulo waa qalbiga qalbigu kolba xaaladda uu dareemaya baa bini aadamka xaaladdiisa qalbiga ayaa wuxuu yahay sida macnaha waxa weye xadiiska nebigu ku cad sallallahu alayhi wasallam alaa wa inna fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu buu nabi yuri sallallahu alayhi wasallam yacni jidhka bini aadamka waxaa ku dhex jira buu nabi yuri sallallahu alayhi wasallam cad yar mudqa waa cad yar oo hal mar afka la gelin karo cad yar oo saaftin oo afka la gelin karo cadkaa yarkaa hadduu hagaago jidhka intiisa kaleoo dhanna waa hagaagaya hadduu cadkaa yarkii xumaado jidhka intiisa kalena waa xumaanaya cadkaasi maxaa hagaajiya iimaan allah oo la rumeeya hagaajiya cadkaa hadduu hagaago noloshaada oo dhan waa hagaagsan tahay qalbigii hadduu hagaago xubnihii waa hagaagsan yahay
noloshaadii way hagaagsantay laakiin qalbigii haduu halaabo oo qalbigii xumaado oo qalbigii dhinto oo aad macnaha waxa weeyaan iimaan aad weydaay taa macnaheedu waxa weeyaan wax kaloo ku fayoobanayo ma jiro saas daraaddeed tiirka koowaad waxa weeyaan allah subxaanahu watacaala oo la rumeeyey iyo iimaanka weyn waa midda runtii waxa weeyaan ay gaaladu maanta la'yihiin gaaladu ay la'yihiin kuwa soo islaamo diinta islaamka soo galaana runtii markaad la sheekaysato aad dareemaysaa in ay kala saari karaan jaahiliyada markay ku sugnaayeen kharaadhkii iyo markay soo islaameen macaankay heleen kuwaasaa dareemi karaan kuwaasaa dareemi karaan lianna sidiidaba shayga waxaa lagu dareemaa lidkiisa markaad fiiriso lidkiisa markay shayga ka soo horjeeda aad aragto ayaa shayga la gartaa macaanka waxaa la gartaa inuu macaan yahay markaad kharaadh aragto kharaadh markaad aragtaa macaanku macaan kuu noqdaa laakiin weligaa haddaad uun macaan ku dhex jirto macaan ku dhex jirto kharaadh ba aadan aragba maba taqaanidba macaan wuxuu yahayba dadkan jaahiliyadiiyo kufriga soo maray ee ilaahay islaamnimada waafajiyey baa garanaya islaamnimada iyo iimaanku macaan kuu leh laakiin innagu xaalkeennu waxa weeye middii cumar ibnu khataab radia allahu canhu uu sheegayo sayunqadu cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fiihi man laa yacrifu aljaahiliya buuhi islaamka yacni guntin guntin baa loo furi buuhi waa goorma waa marka ay ku dhex barbaaraan dad aan garanaynin jaahiliyadii garanayn dad aan kufriga xumaantiisa garanayn dad aan jaahiliyada iyo kharaadhkay leedahay garanayn dadkaasi markay ku dhex barbaaraan markaasaa islaamka loo yaabaa buu leh innaga waa inakan ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala waxaynu ku bulsho islaam aynu ku dhex dhalannay qoysas muslim aynu ku dhex dhalannay iimaankaynu intan kula soo ekaanay ku dhex jirka aan ku dhex jirnay ayaa waxaad moodaa in badan inuysan inoo muuqanin macaanka iyo wanaagga uu iimaanku leeyahy laakiin shayga markii la waayo ayaa la dareemaa qiimuhu kugu fadhiyay shayga markii la waayo mathalan caafimaadka inuu qiimo leeyahay waxaad dareentaa markii cudur kugu dhaco xooluhu qiimahay ku fadhiyeen waxaad dareentaa markuu faqri kugu dhaco xaaska qiimuhu leeyahay waxaad dareentaa markaad xaysla-aan kugu dhacdo shayda sideedaba nicmada waxaa la dareemaa markay ku dhaafto marka iimaankan ilaahay ina siiyeen intan kula soo ekaanay ayaa runtii waxaad moodaa in aynaan aadba u garanaynin macaanka iyo qiimaha uu ku fadhiyo ama nolosheenna ugu fadhiyo aadba inaynaa u dareensanayn qodob waa qodobkaas qodobka labaadi waxa weeye ee nolosha xaqiiqigaa lagu gaari karayo alcilmu sharci inuu ruuxu aqoon u leeyahay ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ruuxu isku taxallujiyo barashada kitaabka ilaahi iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waajibaadkii ilaahay saaray laa ilaaha ila allah macnaheeda arkaanteeda shuruudteeda salaadiiyo qaabkii loo tukan lahaa sakadiiyo qaabkii loo gudan lahaa soonkiiyo qaabkii loo soomi lahaa xajkiiyo acmaashiisii allah maxaa kuu dhowaynaya maxaase kaa fogaynaya ruuxu markuu barto oo aqoon u yeesho shaki ma laha waxay siinaysaa aqoontaa iyo barashadaa diintu waxay siinaysaa degenaansho iyo raaxay siinaysaa waana midda keentay in ay culimmada islaamka rag ka mid ah noloshoodii ay ku qaataan ayagoon guursanin oon ilmo dhalin oon tabcanin ay ku qaataan uun cilmi sidii ama ay u qorahayeen ama cilmi u siyaasanaya ismaba ogaba alxaafid ibnu kathiir calayhi raxmatullah markuu jaamiculmasaaniidka qorayay mithaal cajiiba wey jaamiculmasaaniidka markuu qorayay faynuus buu ku qori jiray faynuus ma jirin nalkan iyo waxna ma jirin faynuus baa u daarnaan jiray ku qori jiray siduu u qoray buu ku indhabeelay markaasu wuxuu leeyahay ma aanan ka zuulin inaan qorayo ilaa indhahayga ay tageen oo araggayga tagen sheekhulislaam ibnu taymiya calayhi raxmatullah ma guursanin alimaamu nawowi ma guursanin maxaa guurka iyo raaxadiisii u diiday bay idinla tahay raaxo ka qiimo badan bay ku jiraan shay waxay ku dhex jiraan aan guur iyo ilmo iyo adduunyo iyo tabac iyo xoolo iyo waxba la ahayn bal rag baa xoolihii awowyadood iyo aabbayaashood ay ka dhexleen intay bixiyeen oo infaaqiyeen bay waxoogaa cilmiga ku iibsadeen limaada lianna qiimaha uu cilmiga diinta iyo barashada diintu ay ugu fadhido noloshaadan adduunyada intaan aakharaba la gaadhin wax kaloo ugu fadhiya ma jiro saas ruuxa aqoonta leh runtii waxa weeyaan wuxuu gaadhayaa degenaansho iyo raaxayo nolol xaqiiqi uu gaadhaya laakiin haddaad jaahil tahay oo allihii ku abuurtayba aadan garanayn oo aadan garanaynin noloshan aad ku nooshahay qiimahay leedahay oo aadan garanaynin nolosha kaa dambaysiyada degmada dambe qiimahay ku fadhido
oo aadan garanaynin rabbiga raaligelintiisa jidka loo maro hadda markaasi wax weeyaan wax badan baa ka khaldan wabitaali nolol xaqiiqiya ma haysid nolol xaqiiqa ama aad haysid waxa ka mid ah walaalayaal qodobada muhiimka ah oo lagu gaaro nolosha xaqiiqiga lagu gaaro alcamalu saalix walcibaada inuu ruuxu isku mashquuliyo allah subxaanahu watacaala caabudidiisa iyo camal saalixa kolba inta ay cibaadadaadu dhan tahay bay raaxadaaduna dhan tahay kolba inta aad ka fog tahay ilaahay caabudidiisana kadeed iyo rafaad iyo dhib bay kuu tahay kolba intaad u jirto unbaa wanaagu kuu jira raaxad iyo deganaanshuu kuu jira allah subxaanahu watacaala arrintaa wuxuu ku tilmaamay aayada qur-aanka ka mid a man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun ruuxii camal saalixa sameeya ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado isaga oo mu'min ah nolol wanaagsan baa noolaynaynaa buu rabbi yidhi subxaanahu watacaala waa adduunyada aakhara ah wey walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun aakhara markay tagaanna wixii ay adduunka samayn jireen kii ugu fiicnaa baa lagu abaalguday macnaheedu wax weeyaan raaxo adduunyo iyo deganaansho adduunyo iyo kii aakharo oo isku xidhan labadaasaa laysugu darayay liibaan adduunyada ay liibaan iyo aakharo ay liibaanaan maxay ku gaadheen man camila saalixan min dakarin aw untha huwa mu'min aliimaan waalcamalu saalix camalka saalixa waxaa la yidhaahdaa siday culimmadu taqriirinayaan camalku wuxuu saalix noqdaa inaad ilaahay dartii ula jeeda subxana wa tacala oo dan kale ka lahay ha lagu ammaano ha lagu sheego waxoogaa aad ku heshid dan kama lihid danta aad ka leedahay ilahay raalli geli wey shardiga labaadna camalkan aad samaynayso waxaa laga soo gaadhay nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadyigii nebigu ku sugan yahay oo nin kale jeebkiisa kalama imaanin adiguna jeebkaaga maada kala imaanin bidca ma aha ee sunnadii nebi maxamed baa lagu hayaa inay qaabkan u cibaadaysan jiray rasuulku salawatu rabbi wasalamu caleyh marka qaabkiina markaad iska saxdo sunnada nebiga waafajiso niyadaadii iyo qasadkaagana aad saxdood ilaahay dartii ula jeedo markaasaa camalka saalix la yidhahda camalkaasi ruuxiisaa ula yimaadaa iimaanna leh nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu leeyay ibnu kathiir caleyh raxmatullahi wuxuu leeyay waxaa laga wadaa allah baa qalbigiisa dejinaya subxaana wa tacaala allah baa qalbigiisa wuxuu gelinayaa nolol allah baa qalbigiisa wuxuu gelinayaa xasilooni iyo raaxu gelinaya nolosha dayibka ee la noolaynayo midda iyada macnaha lagama wado xoolo badan baa la siinaya macnaha lagama wado hanti badan buu helaya maxaa yeelay hanti badan iyo xoolo badan raaxa kama dhalato nolol dayibina kama dhalato nolosha dayibka waxay ka dhalataa yacnii qalbigaaga qalbigana waxaa dejiya camalka saalixa baa dejiya rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad noloshiisii dib u fiirisaan waad la yaabisaan meeshaan inagu ka raadinayno nolosha ka raadinayno meel aan ahayn buu ka raadin jiray nebi maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku leeyahy oo ka sugan xubiba ilaya min dunyaakum annisaau waaltiib wa jucilat quratu caynii fi salaa buu nebi uri salawatu rabbi wasalamu calayh adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey laba dumarka iyo waxyaabaha ududgoon buu nebi uri salawatu rabbi wasalamu calayh labadaas oo dunyadiina adduunyada waxaad ku haysataan labadaasaan jeclahay buu nebi uri sallallahu alayh wasalam wa jucilat quratu caynii fi salaa ilqabowsigayga iyo raaxadaydana waxaa la yeelay salaada dhexeeda buu nebi yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaggee buu ku raaxaysan jiray markuu salaada ku jiro oo rabbigii is-hortaago marka rabbigii uu hortaagan yahay raaxada qalbigiisu uu dareemayo haba yaraatee xaalad kale ma dareemi jiray raaxada innagu markaynu dareenno yacni waxa weeye waxoogaaga aynu dareemayna iska dhalanteedka ah marka waxoogaa raashiinana haysato waxoogaa xala xoolana haysato midda aan dareemayna mid qiimo leh ma ah laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu raaxo iyo nasiino dareemi jiray iyo xasilooni markuu salaada dhexeeda ku jira salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa midda innaga hadda kadeedka inugu noqotay salaadan rafaadka inugu noqotay ee dhibka waa meeshii raacada waa meeshii lagu raaxaysan lahaa wey innagana waxoogaa yar sidii caadada ahayd hadduu wadaadka imaamkii wax yar yara dhaafiyo waynu wada kuurkuursanayna yacni waxa weeyaan waa dhibsanayna waxaan leenahay maxaa salaada loo dheeraynahay salaadii imaanshaheedii baa dhib inagu ah waa meeshii lagu raaxaysan lah oo maxaa dhacay sababtu waxa weeye haddaad jirato wixii macaanaa baa kuu qadhaadhaada
daacadu waxay inoogu khareedhahay calashaani waan jirannahay maydka iyo baktiguna sidiisaba maba dareemaba nabarka gaadhayo macaan iyo khadhaar maba kala yaqaano sax salaaddu waa macaan tahay laakiin adiga waxay kugu khadhaadhahay ma taqaanaa waad jiran tahay waad jiran tahay waxaadan gaadhin mustawihii iyo heerkii ay salaaddu kuugu dhadhami lahay oy macaan u noqon lahay ood ugu raaxaysan lahay mustawahaas aan soo gaadhin waxaad garan kartaa maalan yacni waxa weeyaan ruux waxaa jira maalan laga qaado xaasada dhadhanka dareemaha dhadhanka ayaa laga qaadaa cudur baa ku dhaca dadka qaarkii yacni ma kala garan karaan khadhaadhka iyo macaanka sankor haddaad afka ugu riddo iyo haddaad dacar afka ugu riddo kulligood isku dhadhan bay u noqonayaan macnaheedu ma waxa weeyaan sankortaan macaanayn miya maya sankorta weli macaankeedii waa leeda isagaa laakiin waxaa ka maqan oo laga qaaday xaasadii dareenka uu ku dareemi lahaa macaankiiyo khadhaadhka u kala garan lahaa salaaddu marka waa macaan tahay waana raaxo lagu raaxayso siduu nebigu ugu raaxaysan jiray laakiin adiga ayaa waxaa kaa maqan xaasadii aad ku dareemi lahayd salaadda macaankeeda iyo dhadhankeeda taas macnaha xaqiiqada taas marka nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay wajucilat qurratu cayni fi salaa xadiid kale waxaa ku sugan kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaa nebiga sal alay wasalam hadday shay murgiyo oo shay walbahaariyo salaaddu u degdegi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaadda noogu raaxay buu dhihi jiray bilaalow aadaanka noogu raaxee aadaanka noogu raaxay buu dhimi jiray nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii saqda dhexe markuu intuu soo kaco rabbigii isu taago rabbigii isu taago xataa isma garan jirin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lugihiisaa dildilaaci jiray suu taagan yahy suu cibaado ilaahay ugu taagan yahay bay lagu dildilaaci jirin ismana garanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh limaada lianna macaanka uu ku dhex jiro iyo shayga uu yacni dhex dabaalanayo ayaa halmaansiinaya jirkiisa dhibaatada soo gaadhaysa xadiidka saxiixa ee sunanu abi daawuud ku soo arooray laba nin oo saxaabada nebiga ka mida sal alay wasalam ayaa socoto ahaa way socotaynayeenna way socdeen labadii nin ee saxaabada ahaa ayaa meel degay waardigay iska qabteen cadowiyo waxbay ka cabsanayeen mid baa seexday wuxuu yidhi war anugu waan yaro nasane bal waardiga inaga qabo buu yidhi bal waardiga inaga qabo kii waardiyaha ahaa baa salaad galay kii kalena waa hurdaa salaad buu ku jira waardigana wuu hayaa cadow baa ka daba yimid nin baa intuu usoo gabbaday oo agtiisa soo fadhiistay waa habeennimo buu isagoo taaganoo salaaddii ku jira buu leeb ku dhuftay leeb buu ka taagay ismaba dhibina leebkii intuu iska siibay yuu salaaddiisa iska sii wataa mid labaad buu ku celiyey leebkii ayar intuu iska siibay labaad buu salaaddiisa iska watay mid saddexaad buu ku dhuftay kiina intuu iska siibay buu salaaddiisa iska dhammaystay salaaddii markuu dhammaystay isagiioo dhiiggii ka daadanayo yuu wuxuu toosiyey ninkii saaxiibkii ahaa kiibaa wuxuu ku yidhi war inta nabarkano intanoo nabar kugu dhacahayeen maxaad ii toosin weyday markaasuu wuxuu yidhi waxaan akhrinayay aayado qur'aan ah oo aada iigu dhadhamahayoon macaansanahay waxaanan diiday buu yidhi inay iga kala go'aan ya ilahay baan idinku dhaariyay baluu fiirsada waxaan kuu toosin waayey ninkanaan ula dagaalami waayey leebka igu dhacay ee jidhkayga duleelinayana aan ugu dulqaatay calashaani qur-aanka macaankiisa iyo salaadda aan ku jiro ayay inay iga kala go'aan baan diidanaa buu leeyahy soo bini aadan maah xadiidku waa xadiis saxiixa sunan abu daawuud kuu ku yaalla muxuu dhadhaminayaa ninkani oo u muuqdo oo jidhkiisii nabarka gaadhaya halmaansiiyey waan idin weydiine ya waa waxaynaan innagu xataa inaynu hello iskaba dhaafa aynaan xataa sawiran karin xataa sawirkiisa xataa inaan hello xataa inugu adagta iimaankiisaa kobcay oo koray markaasaa wuxuu noqday tii nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wajucilat quratu cayni fi salaa meeshaan ku xasileen ku raaxaysta waa salaada dhexeeda buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh soo maartaan marka camalkaa saalixeed ilaahay ugu dhowaanayso iyo cibaadadaa rabbi eed ku dhex jirta ayaa waxay tahay shayga lagu gaadho raaxada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha nolosha lagu gaadho taa ruuxii ka qaday wax kale uu ku gaadhi kara ma jiro xadiidka saxiixa rasuulkeena sal alay wasalam xadiidulqudsi ayaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla qalbaka ghinan wa asudda faqrak
وإلا تفعل ملأت صدرك شغلا ولم أسد فقرك. ابن آدم أحد تقوسي ربي بين الله الله سبحانه وتعالى ابن آدم عبادة إذا أفارق أنيق عابدتان كي يجي عبادة إذا أقو هذا سايشو قلبي قاقا وحن كبو حين يادق تونان إيا الدقنان شو إيا الراحة قلبي كاقا بو حين باهيدا دانا أنا الدبولي هذا يالي ويدو قلبي قاقا وحن كبو حين يا مشقول سنان إيا الشقل إيا والبهار بان كبو حين باهيدا دانا الدبولي ماي محال لغو قارا مركا الله قلبي قاقا إنو الدقنان شي الراحة قليو باهيدا دانا الدبولو waxaa lagu gaaraa inaad ilaahi cibaadadiisa subxaana wa tacaala u tafarruqdo oo inta aad adduunyada ku bixinayso markaad saa u fiiriso yani waxa weeye jadwalka ku yaal jadwalkaaga markaad time table-kaaga markaad saa u fiiriso waa in inta ku xusan maalinta iyo habeenka daacada ilaahi intay qaadanayso waa inay ka badnaato adduunyada intay qaadanayso saacadaha aad shaqada ku jirto ama xafiiska fadhido ama ilmahaagii reerkaaga la joogto iyo saacadaha cibaadaadka markaad fiiriso waa inay badato saacadaha ilaahay aad caabudaysaa subxaana wa tacaala halkaasaa waxaad gaadhaysaa rabbi subxaana wa tacaala inuu ku dhaxalsiiyo oo ku siiyo oo abaalgud ku siiyo in noloshu ku macaanaato oo qalbigaaga ilaahay dejiyo subxaana wa tacaala asbaabta waxaa ka mid a walaalayaal ku gaadhsiin kara yacni nolosha xaqiiqiga ee dhabtaa lagu gaadho ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala allah xuskiisa إن العرب كربك أكوه سبحانه وتعالى يعني وحوي سبحان الله لا إله إلا الله الله أكبر يعني لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله يعني إلهي سبحانه وتعالى حسكي سئن قلبي عربك أكبت قلبك أقول أكبت الله حسوستي سبحانه وتعالى وعظمتي سي وين كيس حسسته وإنه كد على عنا يومر والبكو أركي قلبك أي كتشرته وأد يعني ربك سبحانه وتعالى حسكي سحسوستي سي حسكي سئن البديس waxyaalaha keena bay ka mid tahay nolosha xaqiiqiga ah noloshana macaaneeya waxaa ku tusaya aayadda qur-aanka rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'innu lquluub kuwa allah rumeeyey qalbigooduna uu ku xasilay dikrigiisa war dikriga ilaahay bay quluubtu ku xasishaa quluubta waxaa dejiya oy ku xasishaa oy ku raaxaysataa dikriga ilaahay horey baana u soo sheegnay qalbigu hadduu xasilo noloshu waa macaananaysa qalbigu hadduusan xasilin oo degin noloshu waa khasaare iyo silic iyo rafaad wey waxaa kaleeto rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay dikrigiisa iyo xuskiisaoo laga jeedsadaayay inay tahay nolol cidhiidhi ah waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma ruuxii dikrigayga iyo xuskayga ka jeedsada oo aan dan ka gelin rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu noolaynaynaa nolol cidhiidhi ah nolol cidhiidhi ah dankiga waxaa la yidhahdaa shaygu markuu cidhiidhi yahay aada cidhiidhi yahay jiq yahay jiq markuu yahay yacni waxa weye meel laga galo uusan lahayn marka nolol adag oo cidhiidhi ah oo silic ah oo rafaad ah baan noolaynaynaa ruuxii dikrigiga ka jeesada rabbi subxana wa tacaala waa noloshaa qalbiga waa noloshaas macnaha waxa weeyaan qalbiga waa adigii oo yacni waxa weeye deganaanshaha iyo raaxada laga qaado waa adigiyoo silca waa adigiyoo kadeedma waa adigii walbahaar iyo lagugu ibtileeya marka dambena waa shaba manka dambena stress intuu kugu dhaco yacni waa la shaba galaba marka waxaa lagu gaadhaa allah dikrigiisa subxaana wa tacaala baa ka mid a waxyaalaha nolosha macaaneeya inuu addoonku ilaahay dikrigiisa badiyo ninkii saxaabiga nebiga uyim sal alay slam nebiga ii dardaana yidhi wax jannada igeliya cadaabkana iga badbaadiya nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay subxana wa tacala mar walba ku qoyan yahay ku celcelinayso dikriga ilahay subxana wa tacala adayso yuusan ka zuulin waa fududahay adoo shaqaynayaad ilahay xusi kartaa adoo dukaan iibinayaad ilaahay xusi kartaa adoo shaarica socdo iska socdaad ilaahay xusi kartaa adoo caruurtaadi reerkaaga dhex joogaad ilaahay xusi kartaa xafiiskii adoo ka shaqaynayo fadhiyaad ilaahay xusi kartaa allah xuskiisa subxaana wa tacaala wax adag maaha wax adag maaha rabbi dikrigiisa waxaa la waafajiyaa yacni ruuxii ilaahay subxaana wa tacaala u khayr la rabo rasuulka inana sal alay wasalam sida xadiidka saxiix ee muslim ku sugan kaana yadkuru allaha fii kulli axyaanihi allah ayuu xusi jiray nebigu sal alay wasalam wakhtiyadiisoo dhan xuska ilaahay buu hayn jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh yacni asbaabta keentay ka mid tahay noloshu inay macaanaato waxaa ka mid ah asbaabtaas al-iimaanu biqadaa illaahi wa qadarihi
إن أذ رميسه وحكسته أو كوكو دعاية إنو إلهي قرشيه سيه وح إلهي قرشيه إنوي حداد سيكسته أود داداشان أوسن كسيهين تاسي وحي وحكاغات ريسا مركي أي وحاد قادي ويدو عليسا كوكو دعو داودا أد إسكود داويني وحوي إن أذ رميسان تاي وحاني إنو هري قرشيسنا إلا نلاش وحيالها خرادية وح كم ذا روحوا أما إن فقر اللجو ابتليه أما ماء اللجو ابتليه عذر اللجو ابتليه أما النبات جلي يدرى اللجو ابتليه أما الرهكي عرورتي لججله يعني وح ويان شيء روح أنتو على يسيه مركا كده من روحه إصلاح الله تاس واحد ده وقوقه أو أتكلم نصانيه ليب كذا بهوي يراتي هذا السجوب اللي بينبا مركا ترو ما يسمت هاي وحني إنه قرش يسنا قضاء الله وقدره الله سبحانه وتعالى انتو سن كون كان ابورين او دولك اي السماوات كا اوسن لسن او بني ادم اوسن ابورين ايو وحول بكل قرشي وحول بنا كلا قري سيدي او وحو قرشي ام بي وحو دعيان كما نفكن كرتي قرشيه اله سبحانه وتعالى ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطأك لم يكن ليصيبك وحي كوغو دعي مرنكو مقفين ساس دراد دادان سيدي يالي لها هذا سيدنا وتحدري لها هذا هل كان مري لها لو ذا كبح لو ملكو جين مس وأنا يعني وحوي عمل شيطان بيفرطه وسواس بقلبي كاجلين مية والبهار وحبا مسوكر ليش لكن وح اللي قلي هاي وح ذوقات وحي كوجود عي مرنكو مسجين وحي كوجفينا مرنكو جمدعين عقيدة هذا الرميسن تهاي أو علمه لقاق هذا عرورة هذه هدي لقاق هذا إلهي مده ما قدره أي كوجود عذاب مثلا سو إيش السبب سين ميس ها وروح عن هروق وش هذا وادي أنت زبط كجبي حواليه بالجاء قادو حاله بالجوس ورعيو أنت ده يستمر اللي تجي وحاله ده ور هروق وش هذا واحد مرنكو مسيجر ها يعني واحد ويان شركة أجيب عافية مات كأجيب أديب قاري وحاله ده واق وش هذا وحروق وش هذا بوها مرن واحد كبد الكرتام مايا هذا وادس كصبري يعني واحد ويواد دواء ودواء مدة كينيسة قالوا يددك أن مبدأ الرميسنيني مركي أي وحق لسي كوي مادان أما إني يسدلان حالك لما هيا أما إني واشان أما إني خطرك لقلان نلشو ديو لن إني فساد وحق كينا مبدأ أسين الرميسنيني مبدأ أسي مركا وداو ربي سبحانه وتعالى قرآن كوكوتل ما أرنت أيضا ما أصابك ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم وحكا استرولك كرنعي أما السمد كرنعي هرو أقرنا إنتان لا أبورين بقرنا محاسا اللولا يوليدين كشيغيا لكي لا تأسوا على ما فاتكم وحي إذن كتغو إذن رافي إن إذن أمرقين ولا تفرحوا بما آتاكم وحي إذن سيين إن إذن كوكبرين كبيرك وحا كينا إن هذا استرادة والله وحنا ذا شقيستي حوجي حالذي علمي قال لي ضاعت كوكنت كبير بيكو كلفيس لكن هداد وقتها إلهي باكوسيي أخري أقرشي سنيد الله جوجو تلاج عليه كبير ما تشرو حيال أود هذه علمي جاجي قرش هذه قرات كأكما إيمان تبرتها أكما إيمان ولا سك كسي ساه هداد رومي سنتا كبير ميس مصيبة مركي كوجود لعذنا هدي هذا قبته أود إسلا ده والله شدت كله هداد مرسي يالك الليل ما راح واتك باقسن لهيد أو سيم بعد كجف كان لهيد هداد إسلا ده والبهار بعضه ديماني oo talo sidan hada diyeeri la sidan hada mar la jidkan hada mar sidan hada u taxadari lahayd adigiiba sidoo kuusi wada kuusi khalas laakin hadaad irida dhanba ku xidhaba allah qorsheeyay horeyna u qornayd kuma na seekteen ma hadan sidan yeeri la wadi may albaabku waa ka xidmaya bas qalbigaaga waxa galaya daganasho raaxo xasilooni sabir bu ilaahay ku siinaya subhanahu wa ta'ala somartan yani waa mabda aad u qiimo badan waana mabda keenaya ruuxa muslimka isagoo gaajaysan أو رفاتسن أو سلعسن أو عذر أو داشدي هذا مع ذلك إنه فرحسين كينا يقال كإسوغو حولا هايستا أو ديركسن هذا إنه يسدلو إسعيج إنه لما يابن يهيبا مسلم كان قاحشي سورا رضو رفاتسن بكله هذا رفاتسن أو سلعن كوي سيدو قسليسا ما قسل باكو يال هو حا قسل با إيال لأنه وحويان ماشا إسوغو وحكو قيمين يكوما قيميسنا روح مسلم كهابر لباتيسنا لكن قلبي جيسا ديركسن حقه شيء سناد لكن قلبي جيسا ديركس الله أبو كحرينيه سبحانه وتعالى مبدأ أس الرميسين هاي هدو مبدأ الرميسين هاي وحكا مقني ما أجره وكالنبي قلنا أرنوني صلوات ربي وسلام عليه عجبا لأمر المؤمن
عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وحالياب للروح المؤمن كأرنكيس أرنكيس ورن وخير بنبي صلوات ربي وسلم عليه. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له بنبي صلى الله عليه وسلم. يعني هذي دبات كل عضو وصبر يا مركزي خير النقنيس، هذي وناجه له وشكرنا يا مركزي خير النقنيس. إلا أن دتكوا أن لبضع إن دبات كشرت وصبر إن برواقك كشرت وشكري لبضع حاله ويا بنبي صلى الله عليه وسلم روح مؤمن كحلكيس مؤمن أمبارة تاهي لكرب نبي صلى الله عليه وسلم عليه أرنتا مؤمن كليا إسكلي. أما قالك إيه روحان إيمانك الرميسنين وإيمانك لهين أساقو مركي لباتا كرد عدانا اسمك للريبة وحيو قاده هير أما أواشو أما إسدلو مركي أبرواقه لنا عافيماد إيه حولو إيه وحيو ربي مركو هلنا كبير إيه إسلوين بكو كالفتا إيه حدود دي سهدين تي إنو تلابو مؤمن لكن مروا البوا دح دحات ساسو نبي جنو تمام يا صلوات ربي وسلام عليه ولا ليال. يعني رنتي وحيالها أقوب بدن إما أنت كينا يا مثلا ضدكو إنا ينولشي كقصنتو أو يخرمان أو واشان أو رفاضان أو والبهران أو والولان وحكينا يا أقوب بدن وحكا كم إذا مصائب تاكود عيسي اللود القادن لاي مصائب تاكود عيسي اللود القادن لاي مصائب تو مركي كوكود عضو صبر مرحلة دو أقوه الرئيس الصبر أتكيسو. طيب إن إلهي كوكو كينا وضسيدنا كغفا كتين الرمي وحا كسي في عن مرحلة دا إيادا مرحلة كسي في عن باشرتو إنا ذرالي بكون نقطبا إن إلهي سبحانه وتعالى فيما دركو قري ذرالي بكون نقطب قواتكو قانا عذبا إن إلهي سبحانه وتعالى حولها كاقاضو إنا ذرالي بكون نقطب صبر كي ويكسي جتا لأن صبر كقلب بيقاقي وحبو الدريمية عريس بو الدريمية لكن واتسعيلي نيسا صبر بالله رضاها لكن وحل إذا قلبي قاقي بابا قانا عصنبا كوبا سكغن عذيبه قلبي غاغي باب الرالي وكوبا قن عيبه عذر با لو ورده اله الرالي بانكو يعني عرورتي با ليغا قاد اله الرالي بانكو فقري يا مصيبه كوغو دحداي الرالي بانكو اما ان درا دحداي اله الرالي بانكو اله هو حق قدره الرالي بانكو ومرحله حقته وي مرتبه الرضا با ليغدا مرتبه مرتبه كسي في عن با جيرتو مرتبه الشكر مرتبه الشكر محيت هاي مرتبه الشكر وحا وي مصيبه مركي كوغو دحدو إن أيضا لفتي دي بكشكر ده أوتر هذا الحمد لله نبي جينا صلوات ربي وسلام عليه وحده ليشري وحده كفر حمرك وأرك الحمد لله الذي بنعمتي تتم الصالحات وحده بصدى مرك وأركنا وحده ليشري الحمد لله على كل حال حال الدول بإلهي بمهضلي أصيب الشكر أنه قنكرت أي الشكر وقعد ملنكرا مصيبة دي كوكو دعال هذا الدور دي نعفي رسان مصيبة كوكو دعضا يشكر بين غنكرتا إنها تكشكر دو نعمة بدو أركبا أو سيبه يقول غنكرتا وحي يقول غنكرتا مثلا مصيبة كوكو دعضا داتك كلاقي مصيبة نوعا سو كلاقي هاي ستو هداد إسقرب لكتو وحادو أركيسا دات بدن أو كاليتا إني جيران سوما عذر باكو هيا كوكال هداد فيرسو خلقكا فيرسو بقول كادران باد أركي سوما سوري ما يسمى مرك إله وتكواس ميتك أت كرد قال ليه أنا جرد يجردين والحمد لله يا هذه عذرك هيو ميت بع عذر هيا فقرنا هيا نبت قلي يضرنا هيسا عريانا مشاكل ولا نسكت درصدي هذه قال لكن وحقا عذرات كشجنس كاسو كلاينا الله قاعد يجين سؤال الحمد لله ما مصيبة هذا مرك أت فيروسات كوا كلاو فيروس ميت يربي نغني الحمد لله بعدي انت نابا فردك العرة انت نابا فردك العرة حقا مركات كفيرسو واد شكرين مركا اللباد لنعكا لمركات كفيرسانا شكري بين نقنو وحويان مصيبة كستو او ايدن كرد عيسا اجشرنا والا ايدن كقريا دنبنا والا ايدن كرد عفيا درجنا والا ايدن كقريا لي يا وحادا شقيسا نمبا مصيبة كقرد عدي هادات كوهشو سو وحوين ما الحمد لله محايا للروح هذا أركت سيدي سواء أين مصيبة كل عين وأهل النار روح هذا أركت اللي سكت دينيو أو اللبولالينيو أو هبيراتي عافماد يوحي الربي انت اللي سقود داري فرح لغا قاضي مرخاتي وحي أوتي أدون كاسئين وأهل النار حديث صحيحة وصوصر ابن حبان صحيح موارد الضمآن كان الشيخ الألباني عليه رحمة الله كو صحيحي أي وحي ليه نين عربي النبي قوي صلى الله عليه وسلم نين عربي النبي ربادية ninki abrebadiyaha bu nabi ku yiri sallallahu alayhi wasallam ma taqana bu ku yiri ummu mildam wax leedahay ma taqana
مركاسو يلو ما أقان أم ملدم أم ملدم وأقان رضا وليقا ما قان رطيب قويل وليقا ما قان رنب وليقا مضح مكو حانوني بول وليقا مضح ما حانوني بول مركاسو النبي قوحي رسول الله عليه وسلم نين كي دوني نين أهل النار إنو أركو نين كافيري بول أهل النار نين كي دوني إنو أركو نين كافيري بول نبي رسول الله عليه وسلم سببت ما تغنى سببت واحد ويسيد حديث النبي جينا صلى الله عليه وسلم كسوغن الله هدو أدونك تشعلا دو أصيبا هدو أدونك الله نعانا مصيبة دي بو أدي بلغايو آخر اللو قد بلغا الله سبحانه وتعالى مركا مصائب تن وإذن كر ديو وإنو قر ديو دن بدافنا وإنو تهي درجنا وإنو قر يليا خير بدنا وإنو قر كيدنا بل مصائب كوين بالإنو قد فعنا دنكا مركات كفيري سنة مصيبة كوكو دعدي شكري بينغون واتك شكري صوما دين على السادة حاب بالإسكتاقة دين على السادة حاب بالإسكتاقة يسان واحد تاي مصيبة كوكو دعدي اللوار إرسان تاي وادن بيقات قشي أبال كيسيو لغو سهر مريوي لابان متكرون مرك دن بيقات قشي أبال قد كيسي إن أدون كاللغو سهر مريو ميسا إن آخر لغو قد بلغة تيرون ya ma in adduunka lagu soo hormariyo caafimaadkaaga iyo caruurtaada iyo yaani waxa xoolahaaga iyo laga gooya roon mise cadaab aakhiraan lagu dibdhigo adduunka roon sooma alxamdulillah sooma marka alxamdulillah ha saas yaani marka si fiican u fahanto masaa'ibtan ilaahi subhanahu wa ta'ala ka imanaysa xaqiis qadaha ilaahi ya qadarkiisana aad rumaysanta il fiicanna aad ku fiiriso waxa ku soo baxaysa masaa'ibtan ilaahi u ridayo subhanahu wa ta'ala walwal iyo walbahar badan kugu haynmayso inay waali ku galisay iskaba dhaaf inay dib ku geysato iskaba dhaaf bal markay kugu dhacdo oo hubsato inay kugu dhacday markaba waxaad qaadanaysa sabir iyo rido iyo inaad ilaahi u mahadceliso subhanahu wa ta'ala bad markaba qaadanaysa somart wa meeshi lugu waalanahay oo gaalada ku waalan jirtay wa meesha in badan oo muslimiinta kamid imaanta khat dhibaato u timid maqleysa ninki macna wax way jidad ku marmaraya meelahaas umar faruu taagtaagay maqleys ah yaani wax way caruur bu meeshan keenay mise meeshan lagu yiri yaani caruur bu meeshan keenay iyo islaano islaanti ba intee caarisa ba ninka ka guursatay asagii hadda meelahaas umar marayaayo faruu taagtaagay waa waalan yahay sooma maxaa keenay inuu waasho waxa keenay inuu waasho noloshii markuu fiiriyay oo qiyaaso qiimeeyay ayay la qadhaadatay suu isula hadlay u fikirahay culayskii u hayay marka dambe waxa weeye yani muraayadii baa jabtay sooma mushkiladu marka waxa weeyaan allah subhanahu wa ta'ala haduu musiba kugu keeno masaa'ibtan khalqiga waalaysa ee walbahaarinaysa ee nolosha qadhaadaynaysa masaa'ibtaasi dhinaceeda markaad iska taagto saxda ee shariicadu ay ka istaajisay yani waxa weeye dhib weyn ba kuguma haysa halkaasii waxaad ka gaadhaysaa marka nolol degan oo raaxo leh oo deganaansho leh nolol xaqiiqiyad ku helaysaa tayib taa markaan ka gudubno asbaabta waxaa ka mid ah lagu gaadho walaalyaal nolosha dhabta lagu gaadhiyo xaqiiqiga ah ama nolosha raaxadeeda lagu gaadho al-qanaaca bil yasiir waxoogaaga yarka ilaahay ku siiyay inaad ku qanacsanto soomaalidu waxay yidhahdaan wuu iimaan la'yahay hebel waa iimaan la'yahay ma taqaanaan waa iimaan la'ya macnaheedu waxa weeye qanaaca ma leh wax deeqaya ma jiro nin baa waxoogaa yar haysta iimaan buu ku qabaayo waa ku qanacsan yahay ninna adduunkao dhan haddii gacanta loo geliyo iimaanna kuma qabo mana qanacsana allah subxaanahu wa tacaala inuu qanacsanaan ku siiyo oo qanaaco ku siiyo ayaa waxay tahay qayb muhima oo nolosha xaqiiqiga ama nolosha raaxadeeda lagu gaadho waxaa sidaa ku tusaya xadiidka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh min xadiidi cabdillahi ibni camr ibn caas muslim baa soo saaray xadiidka rasuulku wuxuu uri sal alayh wasalam qad aflaxa man aslama wa ruziqa kafaafan wa qanacahu allahu bima ataa waxaa liibaanay ruuxii islaannimo iyo iimaan alla siiyey kadibna waxoogaa ku filan la siiyey wa ruziqa kafaafan waxoogaa ku filan kafaafka waxaa la yidhaahdaa wixii kugu filan oon kaa badnayn ku filan waxaa la leeyahay bini aadamka baahidiisa inaad u baahatahay waa dhib hadday kaa badato oo adduunyadu kaa badbadatana dhibkeeday leedahay oo mushkiladeedaa badan aakharay ku seejin waxyaala badan oo ka muhiimsan bay ku halmaansiinaysa waxoogaa kugu filan oon kaa badnaynna ilaahay ku irsaaqay
كدبنا وقنعه الله بما أتاه أنت إلى هاي السيئين اللي هو قنعيه أو كو قنعس وفيس قناعة هو شيء مهم قناعة هو شيء مهم نمبا وحوغا قريقي سنة اسكا هستا نول المالميد كي سميلو كسر سارانا هستا يعني وحويان اسكا بيشا وحلقيا من مركة غاركود واقضا مرنا وحبو علا هادنا مع ذلك نولشا ونوليها إير راحاد وكو نوليها مليونير كأنتا هاي سنين مهلي كري ما قاري كري صوبتم عيتاي إلهي با قناعة بحية سبحانه وتعالى إلهي با قناعة بحية الدنيا دنا واتنصو الشيقنا إلا قمت درقو درقنا إلا قمت قارو سكة استهداد أرادي سنة مرنبا كسود دبالي ميسو أو كقاري ميسي نتيجة رسمية كقاري ميسي مركا وقناعه الله بما أتاه ليبانتا إيه نلوش ربطة وحا كم إذا أسباب تلقو قارو قناعه إنو إلهي كسية سبحانه وتعالى وحا اسل حديث كلا يتو النبي انك كسو الرئيس صلوات ربي وسلم على انه النبي يقول ليس الغنى من كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس بنبي صلوات ربي وسلم عليه هذا انت النمضة ربتي ماها حول بردني هذا انت النمضة ماها هنتي بردني لكن هذا انت النمضة ربتي وان الهي قلبي قاقا اوقل يقنع سنان ايديخ سنما الهي قليه سبحانه وتعالى قلبي قاقا ان لقليه ديرك سنان وقلبي قاقا ووحو هايستبكو قنع سنين او دقيني انت هدو الهي كسيو خلاص هذا انت نمد ربتا ديركت ربتا وامد سنه بيقول صلوات ربي والسلام عليه اما حول بدن باد هيستا عندي بدن باد ليدهي حقي حقب وحبا دقتي هدنا مع ذلك كوم دكنت هدو مداسي وحوي وحو مطريس وح اي دقيس ما اي جرتو لكن قلبي قاق الهي حقا عيه سبحانه وتعالى قلبي قاق الله حقا عيه هدا جيو ايمانها كغلي ربي سبحانه وتعالى وحا كميدا ولا ليال اسبابتا كينتا دقنا شها كينتا ايو نولوشاني اني معاناتو الاقبال على الاخيرة وجمع الهم عليها ان الروح اخرى اجسدو مروكتي سيا والبهار كيسان اخرى اسوقي مر والبقود قيريدا والبهار كيديا مروكتي ادا بادس حصوصتا قيريدو كوكو بادتو حصوصتا قبرقو كوكو بادتو حصوصتا قيامدو كوكو بادتو الله ايه استاق جيسو قلبي قاقا كسو نغنغدو شنده إيه النار تأذ أذ وقف فكرته نلاشني ومعانا نيس قلت كابي مر والبقى تاس هالمانته نلاشنا خدارا نيس مدن الدنيا دكوا خدارا نيس يعني وحوي إنه الروح حقه وشيء سدو أو مركتي سأخرى إسقوق جيو قلبي جيس وحي سيني سادقنا شيء راح يسينيس سيد أنا وحي كوسو كنت حديث كنبي جينا صلوات ربي السلام عليه حديث ابن ماجه رسول كوعري صلى الله عليه وسلم من كانت الدنيا همه شتت الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له ومن كانت الآخرة همه جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي الراغمة من نبي صلوات ربي وسلم عليه روحي مركتي سأدنيا كرنغة يعني وحويا تشيف كيسة سوتشيت كيسة سعد كيسة كل وحو كشة كيسانة قلبي سقبو حواء الدنيا مروك كلامه ما حد عنده ما حد عبته حقيت دكته ما حد يعني جديد كرقته حقيت شهوك وجودته ما حد جورسته ما حد لشها أنت أم بوك فكرة وأهدافتي حوله هدفك وهدفك إلهي بين آدم كأودي ذي بين آدم كإلهي وحو كرقي عقل بوسية وكرامي وشده أنت كشي شيء سأيو الله سبحانه وتعالى أنا قلت لك لكن روح أنه الفرج جيسة هي علاشي سكلية أنه انت سوى حوي ومقاصد حيوانك مقاصد حوله حوله يا دي ما عاد قول قد سنتين حوله وحي عنان بيراديان صوما وحي عنان بيراديان وحي عنان مركي هلان هوي بيراديان ملي يعني ورابها يو دواعده يك كم كنوا تقلان أي معنى كقلان يعني وحوي قبوا يو حري بيراديان هوي جي مركي هلان عنتان اي عبيتان اي هلان شهوة قبته شهوة دي ملي كوجتان بيراديان هذنا صبا انت ادو هدي اجدادو نقطه بالله عليك ادي خولو ما حد كو قلقد سنتي هدي اجدادو تهي ما حد عنتا ما حد عبتا حقيت قشا ما حد فوشايو غاديد كدغتا كديبنا حقيت شهوادادو كو غودتا يا علم دل انت اون هديتا ادي خولو ما حد كو قلقد سنتي ما حد انت خوله انهم الا كالانعام بل هم اضل سبيلا بقى الله سبحانه وتعالى قالده و هو غا دغه خولو كلو وين برب سبحانه وتعالى والدنيا حوله كله حوله وحي كل نقدين هدف كي وينا ابن آدم كإلهي أو أبو ريا وحن ككري أيه ميشا كصار أو أها ابن آدم كوحولية هاي مركي وحيابه هنلاقتها جو وحولية هاي وتشدية تارجت كوين أو أه
ربي رالي قلين تيسا سبحانه وتعالى نلشن ميد باك الدم بيسو دقمدا الدم بقى شنو ربي اكتيسا كوانا اكسنو فضي حدا آخر كعرر بين آدم كو تشدد إله سبحانه وتعالى يتارجت كو قتل قلي كوك شرفي كوك رامي كوك شرفي ميدا يدو هداد انتي آدم هينين او حقاقا انك اقوريقي سحولي ادو مكلا قد سنيدين مارك النبي نوح عليه صلوات ربي وسلام عليه ننكي مركتيسا الدنيا ذكرني الله سبحانه وتعالى أرميه سواك كلا داديا تشتيت أرميه سالك كلا داديا وحبا السجومة هجاجان حرقو جنتبه ولا كلا فرا وجعل فقره بين عينيه لبدا إن رض لحد وضنا وح على جسارة باهي يجاتش على جسارة معناه وح ويقلبي قال جقل يا باهي أنا دمارين يجاتش أنا دمار الله ساس جاتش ذي وأمر والبأم وقت سمعلي ذو حيل هذان جاتش ذا إن أركتي إنك أركتو كيف الرون يا إنك أركتر رون إنك أركتر رون لكن هذا أذو أركتو معناها waxa weeyaan meel in oolin baad macnaha waxa weey mudu tuul baad u qaadanaysaa inay yidid marka wajacala faqrahu bayna aynay labada indho dhaxdooda gaajo iyo baahi aan dhamaad lahayn baa laga saara inta markii lagu sameeyo walam yaatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ad-dunyada uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo walu fiirs wali gaaba adigu ama bari ka dhac ama galbeed ka dhac meel aad martaba wixii la qoray kama kordhin kartid ama u galow ama kaniisad u gal ama siixun ku raadi ama si fiican ku raadi intii la qoray kama badin kartid waxa nabigu sallallahu alayhi wasallam ku xijiyay wa man kanat al akhiratu hamma ruuhi akhara ay tahay murugtiisa wal bahar kiisu akharu u badin jamaa allahu lahu amrahu ilahi arinkiisu u ururiya arintiisu ilahi subhanahu wa ta'ala isugu hagaajiya oo loo kulmiya وجعل غناه في قلبه قلبي جنا وحى لوجليا هضنتنيمو اي دغنانشو اي حسيلوني با قلبي جنا لوجليا واتته الدنيا وهي الراغمه بنبر صلى الله عليه وسلم الدنيا دون وحى اوتيمادا ايادو قسبن او سنكا كتولن وحي لوغو تلاغلو الهي او قري ايادو قسب اي ايمان بنبر صلى الله عليه وسلم وكل حديث صحيح النبي كله صلى الله عليه وسلم يعني هدات كعررتان رزقين هدات كعررتان و إذن كذب إيمان سيدا جيردو إذن كذب إيمانس معنى هذا واحد وياه أديك هداد جيري كعررتو ما كف كان كرتها كم فكان كت سادة جيري وقف كان كريم بعدن رزقي كأنه وقف كان كريم سال سنبي الله صلوات ربي سلام عليه ولو كنتم في بروج مشيدة هداد ملك استجشان رزقي إله إذن قرينا وحكل لبنيهين إله إذن يماد مل على ملة شوكتان بواكيد إنك كذب يمادو geeri san looga fakan karin baana risqigaaga aad uga fakan kareen marka risq wixii loo qorayna way u iimaan bu nabii sallallahu alayhi wasallam qalbigana deganaanshi raaxa loo galin wixii arimihiisana ilaahi baa u ururinaya subhanahu wa ta'ala war ruuxe war ruuxi murugtiisi wal baharkiisa aakhara ka dhiga aakhara marka inaad u jeedsato oo qiyaamo u jeedsato oo dhibaatooyinkeeda ka fikirto oo geeri aad ka fikirto oo xagga aakhara qaabishay waxay keenin kartaa noloshan adduunyo inay ku macaanato oo raaxo iyo deganaansho ku hesho intan aakhara la gaarin noloshan ay macaanaysa sida xadiis nabiga kana ku sugan salaatu rabbi sallallahu alayhi waxa kamida qodobada muhiimka ee keena runtii noloshu inay macaanato nolol xaqiiqiya lagu gaaro al ibtiaadu an al maasi lanaha tujibu al wahshata fi al qulub inu ruuhu maasiida dunubta ka fogaado maxay dunubtu waxay ruuxa dhaxal siisa wahsha iyo yaani deganaan shalaan iyo didmo iyo raaxo laan bay quluubta dhalsiisa waxa hadiiska saxiixa nabiga kana kula salaatu rabbi sallam alay inal abda idha amila al khati'ata nukitat fi qalbi nuktatun sawda adonku markuu gafka galo khaladka galo dambiga galo qalbigiisa dhibic madaw ba la saara dhibic madaw ba qalbiga ku dhalanaysa marka dambiga gasho fa in taaba wa naz'a wa astaghfara saqula nabiga kana salaatu rabbi sallam alay haduu dambigi ka noqdo oo uu ka tago oo ilaahu ii dambi dhaaf yiraahdo dhibicdii madoobayd waa la tirayaa sida birta loo soo feeyo kala daxasha looga soo feeyo saasoo kala qalbigiisa loo soo feeynay fa in aada zaadat nabi sallallahu alayhi wasallam haduu dambigi ku noqdo dhibicdii madoobayd tu kala madooba ka garab dhalnaysa tu kala hadana ka garab dhalnaysa ila qalbigiisu wada madoobaad markaas nabigu wuxuu akhriyay sallallahu alayhi wasallam aayada quraanka كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون
qulubtooda waxa daboolay waxay kasbanayeen iyo durubtay galayeen qalbigu mar haduu madoobaado ibn al-qayyim alayhi rahmatullahi siduu leeyahay qalbigu mar haduu madoobaado weheshigii ilaahay uu weheshanayay buu ka tagayaa did ma galis xasiloonidii buu waayay raaxadii buu waayay waxa keenana waa macaasida iyo dunuubta waa gubanayaa qalbiga yacni waxaa qaboojiya ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaantiisa ridihiisa qaboojiya waxaana guba dunuubta gubta dunuubta ayuu qalbigu la gubtaa oo dhibaato ku u geysata oo madoobaysa oo iftiinka ka qaada oo noloshiisii daciifisa ama baabi'isa noloshii qalbigu nola iimaanka ahaa dunuubta ama baabi'isa ama way dhintaayoo dacfi bay ku riddaa macna marka dunuubta in layska ilaaliyo oo ruuxu ka taxadaro khaasatan dunuubta waaweyn shirkiga iyo sixirka iyo ribada iyo xoolaha dadkoo ba yacni waxba xaqdarro lagu cuno iyo beenta iyo xanta iyo zinada iyo xatooyada iyo waxyaalahaas inuu ruuxu iska ilaaliyo wixii la mid a dunuubta inaad iska jirtaayi waxay keenaysaa in noloshu kuu macaanaato haddii aad dunuubta badsatana noloshu waa lagugu qadhaaraynaya noloshu waa kugu qadhaaraynaysa waxaa ka mid a oo ugu dambeeya qodobada keeni karaa in noloshu ay macaanaato nolol xaqiiqiya aad gaadhaayi haddii uu dembi kaa dhaco inaad ilaahay usoo noqoto subxaana wa tacaala khalad haddaad gasho ha isku halmaamin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ضدك مؤمنين تا الأمر كنت المامي مرهن مدى بابان مدى بابان لقمة المامي لكن واحد لقمة المامي مركو دنبي كرعه أو دنبي أي سميان كما مدى حضيقا كما أتكيستان دنبي واكسو نقضان ويس حسوستان مركي بدنبي كسو نقضان laba xaalo inaad u dhaxaysaa la doonayay xaalad aad toosan tahay ood hagaagsan tahay oo jidkii lagugu talagalay hayso xaalad intaad khaldantay ood jidkii ka baxday aad soo noqonayso oo dib aad u soo hayso jid kale aad jidkii dib ugu soo noqonayso oo aad toobad keenayso saas way macnaa leanna bini aadamka ilaahay ma dhexin subxaana wa tacaala rasuulkeenu siduu leeyahay kullu bani aadam khataa bini aadamku waa mid kulligii waa gaf badan yahay laakiin maxaa la isku dhaamaa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun intaasaan isku dhaanna sheekh iyo shariifka iyo odayga iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumar kulli wada gafayaan ma ninaan gafin baa jira kulligiin waad gaftaan laakiin maxaad ku kala fiican tihiin ninna markuu gafuu isgartaayo ilaahu ii dembi dhaaf buu dhahaa ninna inuu gafayba isma garto ama wuu isgartaayo wuu kusii madax adayga wuu sii wataa taa unbaad ku kala fiican tihiin bu rasuulka lihi salawatu rabbi wasalaamu calayh marka ruuxu ha soo noqdo haddii khalad kaa dhaco khalad waa kaa dhici kara shirki baa kaa dhici kara dil baa kaa dhici kara xatooyaa kaa dhici karta khayaanaa kaa dhici karta zinaa kaa dhici karta wax aan kaa dhici karin oo bini aadamka aan ka dhici karin ma jiro gaf buu qarka u saaraya maxaa yeelay abtir bayba u tahayba aabbaheen aadam baa halmaamay innagu inaynu halmaano soo meesha kuma jirta marka waynu halmaamaynaa halmaanku waa inaga dhacaya laakiin maxaa laynooga baahan yahay aabbaheen siduu usoo noqday inaan ilahay uu noqono subxana wa tacaala taasaa layna barayaa qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu istaqiimuu ilayhi toosnaado alla u toosnaada haddaad gaftaanna wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista ittaqi illaaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha allah ka baq subxaana wa tacaala meelaad joogtaba haddii khalad kaa dhacana khaladkii wanaag ka dabagee wanaaggaasaa tirtiraya soo maarata marka soo noqo oo khalad haddii aad gashay ha isku halmaamin ilahay usoo noqo subxana wa tacaala markaad soo noqoto khaladkii wixii ka dhashay oo noloshaada galay waa laga saxayaa madowgii qalbigaaga soo gaadhay waa laga tirayaa walbahaarkii iyo murugtii ay dhalisay macsiyadu waa lagaa tirayaa raaxadii iyo degganaanshihii noloshu ay lahaydeed ku taqaanay baa dib kuugu soo noqonaysa laakiin ilaahay usoo noqo tawbad nasuuxa ilaahay ula imow subxaana wa tacaala oo wixii ka tag dembigii aad ku jirtay horta jooji adoo dembigii ku jira haddaad ilaahu ii dembi dhaaf tiraahdo taasi waa jees jees dembiga ka tag marka labaadna dhicitaankii uu kaa dhacay ka qoomamood oo qalbigaaga ha gubto ka xumow alla maxaa ii geeyey qalbigaagu waa inuu aad uga gubto wixii aad gashay annadaamatu tawba buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu calayh qoomamadu iyada lafteedaba tawba abal inaad ka qoomamooto wixii kaa dhacay waa tawbo ta saddexaad wixii go'aanso inaadan dib dambe ugu noqonayn xaq bini aadam hadduu yahayna iska celi oo ugu dadkii iska lah haddii aad qaabkaa usoo noqoto markii khalad kaa dhaco wixii noloshaada galay oo khalada ilaahay subxaana wa tacaala ama dhibee soo gaadhay rabbi subxaana wa tacaala waa kaa saxaya waa kaa tiraya waa kaa dhaafaya adduunkana
آخرنا إلهي كو قبصنا أدونكنا ربي سبحانه وتعالى لباتدي كردنا لهيد إلهي وكارنا فيا سبحانه وتعالى ولا ليا المركة نلوشا أساس أمعان أو إيمانك علمك عملك الصالحة ذكري إلهي آخرون لوشي السدو مدنوبتو لإسكا إلاليو أسبابتا ساوحي تاي أسبابتا نول معان لوكو غاريكو بل تيشابية إنك وحويان بادي دي اللون تي ميل كلاون بين أدوني ميل كلاين أراد قادني ميشا مجرد صح ورادينينا دقنان شو إيو حسل إيو راعة إيو وعمان رادينينا لكن حقان أرادني ماشا يقولون تي ميلان هين بين أرادين ماشا إنك مجرتي هل كان إنك جرتا هل كان أنو ترطرنا إذن كادريمي دونا راح هذا إيا معانك إيلاد علماء ذا غار كم إذا وحا لغا هيا إنو يلي إيمانك آن إله الرميسان هاي هدي أبال قد آخرابا أوسان لهان لهين أبال قد كيسو كلية هدو يهي أن راح هذا أدونك كودريمي إنو أبال قد أهان وكوف اللان لهب إيمانك راح هديسو حتى آخر أبال قد هدينا لهان لهين لكن انت ادونك لوغو هيستون هدي ابال غودك ايمانك نوقن لها وا كفلين يحب اوي درينكاسي وحاس انغا واحد مدوا انغا مقين يعني وحا ويا درينكاسي وا انغا مقين وك علمده كلي نكل علمده كميده اوليهي لو يعلم الملوك وابناء الملوك ما نحن فيه لجالدونا بق مدحدا يا عرورتي دلين هدي اوغان لهايين وحان هيسنو وين نغلا دغالمي لهايين وا وداد مسكين oo masajid dhex fadhiya oo wuxuuga kitaaba mooy wax kale aan ka nixin markaas wuxuu leeyahay haday ogaan lahayn madaxdu waxaan haysto say iga qaadan lahayeen bay ugu la dagaalami lahayn oo muxuu haystaa miskiinka masajka dhex fadhiya ya miyad garanaysan ha baa waxayna madaxna haysanin nin kursi ku fadhiyana uusan haysanin nin xoolo haystana uusan haysanin baa wadaadka meesha fadhiya uu haystaa laakiin ilaahi baa ka qariyay kuwaas waa runtii haday ogaan lahayeen way kula dagaalameen say uga qaataan لكن ما لقينا تري ساس نعم هذا إيه برواق هذا أدون كساس مركز وحش برواق هذا إيمان كمركز قاله وحي لحري داء وكحرم برواق هذا آخره ويسكحرين ابن تيمية عليه رحمة الله وأكيد لحري تري هو يعني أنت اللي سقط تجي الدولة دي معنا وحوى إيوه نمن يعني أهل البدع أنت سقط تجي إنه وكل حري الشيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله هذا الله لقاه يوحى كم ذا وحري تري إن لله جنة في الدنيا من لم يدخلها لا يدخل جنته في الآخرة الله وحو لك كركي سكولي يهي أدونك جنة أطال جنة دي سأدونك تال الروحان قلين مدى آخر قلين ماي ابن تيمية محوك وضع إلهي لك كركي سجنة أطال جنة دا سوى جنة دا إيمانك ومعانك إيمانك والراحة دا إيمانك مدى الروح انقلين مدى آخر انقلين ماي جندا إيمانك الروحي أدونك قلائي الراحة دي سيا معانكي سهلة وحا كحران مدى آخره أو اسكحران يهينو تانو كوهي لدونا إن شاء الله تعالى نتيجة مركة ولا ليا الوحوي والبا خسارة يلبا الليبان مدون دارتا يدين خسارة الدنيا دا إيا خسارة آخر أو اسكحران ليبان تا الدنيا دا إيا الليبان آخر أو اسكحران labada jid ba kala jire nin walba damid ku doonaysa ga dooranay faman shaa fal yu'min waman shaa fal yakfur way markaas ruux walow ba labada jid midka doorato umbad natiijadiisa adduunkana ku heleysa aakharna ku heleysa allah subhanahu wa ta'ala waxa waydiisanayna inuu naga dhigo kuwa iimaanka macaankiisa dhadhamiya a'maasha saalihana ilahi subhanahu wa ta'ala u sahlo jannada rabbi subhanahu wa ta'ala adduunka uu ku leeyahayna gala مدة آخرنا ربي سبحانه وتعالى أبا القد وقدقه ربي وحاوي دي سنة ناسيده ماشاً إنه كل مئة إنه كان دي سنة وكل مئة عذابك عقابتي سنة إنه قبت باديه هذا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فاضل إن شاء الله تعالى وحن أقد بدون قيبتي سؤالها لين عاستك سوري وجندو أنت المركبة في سؤالها إن شاء الله تعالى إن شاء الله وحن كن بالله بدون سؤال شخرة وحكولي سائل كاني جزاكم الله الخير walaal hadan anigoo weysa qaba ilma yar kaadi ka dhaqo weysadii ma iga jabtay ii faa'iide allah ku faa'iideeyay ayuu leeyahay walaalkan raxiim mas'alada ku saabsan taabashada xubinka taranka weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo laba xadiis baa ku soo aroray xadiis wuxuu leeyahay nabiga la weydiiyey sallallahu alayhi wasallam wuxuu nabigu ku jawaabay waa xubinka tirsan waa xubin jirkaaga ka mid macnuhu waxa weeyaan waxba ma jabiyo
sida gacanta ama lugta taabashadeedu ayna weysada u jabinin buusan u jabinin xadiiskaasi macnaheedu faa'iideynay xadiis labaad waxa weeyaan waa xadiidka nabigu uu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ka weysa qaado ka weysay sabuuri hadaa taabato labada xadiis ayaa marka macno ay isugu yimaadaan ayay culimadu u raadiyeen mid walba maxaa laga wada sida u fiicanna waa in la yidhaahdo haddii aad xubinka taranka ama kaaga ama mid kale u taabato shahwo u taabato yacni damaaci haddaad u taabato weysadii waa buraysa waxaana macnaha ku tusaya xadiidka odhanaya ka weyse qaado haddii gacantu isaga dhacdo ama gacantaba ay marto ama sida ilmaha yarkee kaayada laga dhaqayo oo kaleeto mathalan shahwo iyo adigoon damaaci kugu jirin aad taabato markaas shiirkaaga qayb ka mida weeyaan oo weysadii ma jabinayo khulaasadu waxa weeye xubinka taranka haddii shahwo loo taabtana weysadu way jabi haddii shahwo aan loo taabanina weysada ma jabinayo hooyada ilmaheeda ka dhaqaysa kaayada ka dhaqaysa weyse kama jabayso laanna waxa weeye ilmaheeda yarkaa xubinkiisa taranka inay shahwo u taabato wax dhici kara ma soo ma damaaci uma taabanayso aabbaha la mid a hadduu taabto ilmihiisa yarkaa mathalan yacni waxa weeye xaalada shahwada unbaa lagu qaydaya marka uu jabinayo sidaasa macnaha waxa weye sawaaba yacni waxaa iyaduna jirta sidoo kale oo runtii mudan in la qaydo riwaayo waxaa jirta odhanaysa ku qaydaysa yacni lafdii ku qaydayaa jira dakarkaaga oo damiir a u celinaya ruuxa kiisa keliya inuu taabto sidaana culimada qaarkood baa qaba oo kaaga uun keliya kaa jabi laakiin kuwa kale haddaad taabato kaama jabiyaan taana culimada qaar baa qaba oo iyaduna ra'yi weeye wabillahi tawfiiq leeyahay sheekhow maadaama aanu aragno meesha uu xaalku marayo waddamada muslimiinta ah xukaanta maanta si cad ayay u taageereen gaalada gumaysata muslimiinta miyayna ka mid ahayn iyagu oo aysan iyaguna gaalo noqonaynin muxuuse xukunkoodu noqonaya in gaal loo garab istaago ruux muslim ah waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka buriya sida uu sheekh maxamed ibn cabdilwahaab calayhi raxmat ullahi kitaab uu ku sheegay kutubtiisa markuu ka hadlayo nawaaqidu laa ilaaha ila allah wuxuu ku daray inaad u hiiliso acdaada ilaahay iyo gaalada u hiiliso muslimiin ayishayaanna aada uga hiiliso nawaaqidu liimaan buu ku daray ama nawaaqidu yacni tawxiid sidaana qur-aanka runtii kutusaya maxaa yeelay muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaay waxay ka mid tahay waxyaalaha kufriga iyo riddada keena qur-aanka rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waalnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fa innahu minhum bu alla yihi subxanah wa tacaala yahuudiiyo nasaaraha ka weli yeelanina ruuxii ka weli yeesho idinka idinka midi iyaguu ka tirsan yahay bu rabbi subxanah wa tacaala ayaguu ka mid yahay wuxuu leeyahay ibnu jariiri tabari calayhi raxmatullahi imaamu lmufasiriin aayaddu waxay caddaynaysaa oy ku caddahay kufriga iyo gaalnimada ruuxii u hiiliya gaal u hiiliya oo ruux muslima uga hiiliya kufrigiisay ku caddahay masaladu marka waa masale noocaasa waxayna salka saaraysaa mabda'a la yidhaahdo mabda'ul walaa walbaraa ruuxa mu'minkaabaa hiilo kugu leh inaad u hiiliso ood jeclaato ood garab istaagta isagaa isku kugu leh gaalkuna nacayb iyo fogeyn buu kugu leeyahay oo waa inaad ka beri noqoto ilaa xad ay gaadho inaad ka hijrooto ilaa xad ay gaadho inaad macnaha wax weye la dagaasho laakiin waxa weeyaan inaad garab istaagtahay masale khatarteeda la wey masalada guud ahaan marka halkaasa macnaha wax weye ku salaysantahay ama in ashkhaas gooniya xukum la saaro oo mathalan waxaa la yidhaahda hebel ama fulaan ama hebel ha la takfiiriyo ma gaaloobay ma gaaloobin shaygii ma ku kacay kuma kicin waxay u baahan tahay taasi siday culimmadu taqriiriyeen shuruud iyo dawaabid kale u baahan tahay shareecadu waxay qabtaa oo madhabka ahlusunna waljamaaca ka mid a markii ficilka la xukumayo iyo shaqsiga marka la xukumayo farqi baa u dhexeeya markii ficilka la xukumayo ama hadalka la xukumayo waa la itlaaqi karaa kufrigiisa mar haddii uu nas ku tuso kufrigiisa laakiin shaqsigii uu ka dhacay marka la xukumayo waxay u baahan tahay in la ogaado maxaa ku kallifay haddii jahli uu ku kallifay waa in jahliga laga saaro loo caddeeyo haddii ta'wiil uu ku kallifay ta'wiilka waa in laga saaro loo caddeeyo haddii nisyaan iyo halmaan u geeyay waa in halmaankii laga saaro haddii kolba shay hadduu jiro keenaya
وإن المشا اللي جسارة وحجدة لجوء مركا كذب هدو قط كيستوار شخص قال لك كفر سينكرا ولجوء حكومي كراينو قالوا بي مثلا روح القبر جا كرتشوجا معناها قبر جا بريه هي فعل كوسامين يا واحد الله إنه كفري نينك قال هذا قرب تاجنا مسلمين تو يعني واحد وجهي لنا يا وحنا لنا فعل كيسوا كفري لكن شخصي هبل أو أرنتا سمي كور مركا دي ترى هذا وإن أنهرت شخصي ميزان جوني لزارو ما حاكو كلفي ما حاكيني ما جهلي باكو كلفي وحي مركا وقبسنا يو كودا قنايو يعني مبرر كدي قناي وين لقى فكيو مركي لو عادة يكدي وكسي أتكيستو مركا سواحا إيمانيسو تكفيرين تيسي يقاليسين تيسي إيمانيسا تكالو ميشا كوشي تواحي تا مسألة التكفيرين تا يقاليسين تا المسألة نيوال بقالي كرماها مسألة نيوال بق محايا لي شخصي مركي لميزاما يو ردال لقو حكومة يو مسألة نيوال بقو كهال لكرماها وهدي مسائش الطلاق يا فريتانك يا جورك يا صلادة يا نين علماء نين أنا هنا وسوي حكا شيء كرهن روح للحكومة يا محكمة صار سو كم سي حق جرت يا ما كسي حق جرت ساس ما كسي حق جرت وعلى ذا مثلا صلاد بدون يسا إن مسألة كعج شينات صحته نين علماء نين أنا ميادو تجس ما يا طلاق أنا مجن تمين مس مجن تمين هوا أنت أنا مفرن تمين مس مفرن شيخ بدر هذا نين علماء لكن مركي اللي دونه يدتك إن لقى لي سيور ردة لقوا حكومه ويلي يربى مركب صحيح هاي أو عليه وقالوا ولا قبله ما يعني واحد ويا مسألة اجتهادية تحقيق المناط واحد لذا كوحرا النص كان يوم ماشان عاد صار يسمى إسليين مثل اسمه نسكو استجو معناها قطعي الثبوت هذانا قطعي الدلالة بهذانا ماشان عاد صار يسمى ماشي سمت هاي مثل معها باجتهاد وبه يا كوش اجتهادي كرا علماء كوش اجتهادي كرا ساسي معنا ما إنني والله معنا فرع لقيلك روما سلها لاستيضلوا وبالله التوفيق. السلام عليكم شيخ سلام كدب تذكر العراق استيليا سيدا قرحية كذا عيا سلقي هذا قدام هذا بوليسكا ملقو فرح كراه لمشهد هذا ما دام أي أذية جيان قال هذا فضل شن. تي هروم الرعسنت مسلدو تي هذا أنك تشوابي أم الرعسنت هاي مسائلش كوساب سن إسقرحين تاع علم ضوا كهلين. وحنا لقى هاللي يعني وحويان كتب أذ واسعة بلقى هاللي علم هذا الرجنة وحيليهن ومن باب الانتحار يسدلوي روحه يسدلي قارنا وحيليهن ما هي وحويان وحي كم تهاي مقاصد شرعة وأي فصحة بكم تهاي علم هذا وينيد بس كوه يستا ونبى مثلا واحد مالك رفنايا مثلا شيخ ابن عثيمين على رحمة الله وحليه هاي يعني وح كنت جينا انتحار يسدلوي الشيخ الألباني عليه رحمة الله وح كنت جينا تهاي وسيلة كم إذا من وسائل الجهاد أو شروط وكحرة كتبتي صغار كتبتي إذا مثلا كتبتي كتاب كتبتي من صحيح موارد الضمآن تعليق إيسا أي شيخ هل كنت تقريرنا يا مركا مسألة علماء دي واوينيد أي مثلا واحد ويا المارتي أي كهل ليام أما ذاتك أبريدا يا مسلمين تا اللين تودو أيضو مرنا مبنانا نيس روحوا هدو مسلم يا هاي هدو مسلم يا هاي أو إنو مسلم يا هاي لهو يعني واحد ويدل كيسو حالة نادر أمي بنانا كرت حالة مثلا تطرس المسلمين بالكفار وكليته يعني قالوا ده مركي قاشان مسلمين تكديكتان والله ده قال لهم كده سيكل لو قاعدوا وايو إن مسلمين تعلم مرم ويان ومسألة أي علماء دي فقادي وركاه لين إليهن يعني ابن تيمية عليه رحمة الله إجمع وكسو قورني ويبنان تايبولي أيو ده قالوا ده لو لقسته هايو يعني المسلمين تعلم لقسته إن المركاسي وحو يا وحي لغو قاني كروا لغو قاني يابولي هاي هذه مسلمين تا قاشان كاي كديكتان أي وح نقضانا يعني واحد ويان دنبي ذاتكي كسو قاري ما محيلي جهاد كي بان سيكال اللولا إيمان كريم بوليه ابن تيمية عليه رحمة الله يعني كتاب كيس مجموع الفتاوى بوكا قهال ليا مركا مسائل واجرتا حالة واجرتا نادر أقوم بدنين أو صيدا سوكالتا لكن أصل وحاء دمك أمديك الروح مسلمك إنو حرامي قليتان كي سنة إن أدلوغ التحضر حالة لقالي كراي إن نقطة حالة نادر أو حالة هاس شريعة أي أوفا صحضي لمصالح راجي حضرات يد أيوم صحة أيوم فصحة أيوم بالله التوفيق. شخص سائل كان وحلي هاي ولا الوحان لا هاي مهرد وحان إيبيا وحان بحية عشور تعادية بالوالبا وحكلا أم بحية معاش المعاش بقولك بشان يلا ما تنا ونظام كودن كانوا كهلي ولا الكني نظام كودن كويا لا أي سداء مركب وح نظام كويا يقول يا هاي إن أنكاري aan meherada ugu shaqeeyo in aan qiimaha ugu xadoon ha noqdo in aan deyn ku soo qaato kadibna aan lacagta tartiib u bixiyo
marka aan lacagta canshuurta dawladda u celinayo waxa la ii ogol yahay in aan yaani lacagtii aan baawarka ku bixinayay aan qiimo aan canshuurta ka gooyo marka arintaasi ma riba xaaraan ma ku dhacayaa muxuu sharcigu ka qaba walaal jasaakum allahu khayr ma fahmin su-aashaas waa masale iska waxbay dukaan buu leeyahay wuxuu rabaa inuu deyn qaado mas'aladu waxa waaye mas'alada jawaanibteeda iyadoon si fiican loo fahmin lagama jawaabi karo laba mid baa lagu fahmi karaa ama sharax dheeraad oo aada u badan in lagu siiyo ama inaad waaqicaba la nooshahay ay arrintu ka jirto marka mas'alo aanan si fiican u fahminna hadda jawaab kama bixin karo intanna waxaad moodaa inaanan ku fahmi karin marka malaha waxa weeye duruusta dambe markii un laysoo fahansiiyo unbaan ka jawaabi doonaa insha allah khayr sheekhan wal halkan wuxuu leeyahay sheekh ilaahay dembigaaga ha dhaafo su-aasheedu waxay tahay shirkiga kenya ka socda culimmadu wax dowr ama ku leeyihiin shirka ka socda kenya ka socday horta waxaa fiican aad isweydiisaan muxuu yahay yaasa wada intaydaan odhan culimmadu dowr ma ku leeyihiin muxuu yahay yaasa wada fiican aad isweydiisaan shirka waxa wada waa dowladihii uun soomaaliya burburiyey kulligoodna damaaci kale soomaaliya nin shalayta ku burburiyeyna maanta wax kuu dhisi maayo masalada labaad nimanka meesha jooga ee matalaya soomaali matalayaay ayaguna waa nimankii shalayga dhulka burburiyey wey ninkii shalay dhulkaaga burburiyeyna wax kuu dhisi maayo culimmadu dowrkay ku leeyihiin iyo kaalintay ku leeyihin haddaad i weydiisaan dowladaha meesha isugu keensaday dadka meesha fadhiyana culimmana ma arki karaan dad akhyaarana ma arki karaan kuwan qabqablayaasha ee meesha laysugu keenayna culimmana ma arki karaan diinna ma arki karaan soo ma waa dad meel lagu xaraystay oo khaanad lagu qufushay wixii raalli laga yahay unbaa loo geeya oo loo ogolaada aniga waa u tegay hadda idan hor fadhiya eldoreed intay joogeen baan u tegey meeshay deganaayeen baan ugu tegey waxaan ka codsaday inay isiiyaan janis yar oo kelima aan ugu jeediyo dadka nasiixaha waxay ugu jawaabeen meeshan looguma talagelin diin iyo wadaad looguma talagelin bay dhaheen masaajidka tag wixii masaajidka ugu yimaada wax u sheeg marka haddaad aragtaan dadka meesha jooga runtii haddaad yacni waxa weeye qaartayga waa laga yaabaa inay idinku jiraan haddii aad aragtaan dadka meeshaa jooga weligiin idinma gelayso soomaali baa noocani ku jiray weligii idinma gelayso dadka kuwii ugu liitay baa meesha tegay xaqiiqa markii la yidhahdo diin iyo warkeeda iska daayo culimo iyo ninkii waxoogaa lagu arko nooc akhyaarnimo ah xataa way siiro dhantaan nooc wadaninimo ah ninkii lagu arko inay ku jirto waxaa la isku dayaa in la fangaro markaasi waxa weye laga daba qaato marka culimmadu dowrna kuma le kaalinna kuma le kumana yeelan karaan wabillahi tawfiiq sheekh su-aalkani wuxuu leeyahay walaal waxaan bartaa cilmiga dhakhtarka xoolaha waxaadna ogtahay wadankan xoolaha ugu badan ay haystaan waa doofaarka marka waxbarashada noocaas ah maadaama uu doofaar meeshii soo gelayo maxay noqonaysaa islaamka wuxuu ka qabaa haddii u malayn maayo inaan hadda ku dhahayo doofaar gacanta la gal doofaarku waa nijaas nijaanasana gacanta lalama galo xoolo kaloo lagu barbaran karaa jira laakiin meeshaad wax ka baranaysay ku xidhan tahay haddii waxbarashadu ilaah heer daruuro ay gaadhsiisan tahay yacni markaa waa la dhihi karaa min baabi daruura ku barbaro kadibna gacmaha iska dhaq laakiin heer daruuro ma gaadhsiisan tahay waxbarashadu mise ma gaadhsiisnaa isweydiin leh kolley waxaan kugula talin lahaa meelo badanoo laga bartaa jiroon doofaarna joogine waxbarasho u raaso insha allahu tacala wabilahi tawfiiq jasaakum allahu khayr akhi saailkani wuxuu leeyahay walaal waxaa jirta culimo diidan jihaadka maxay adiga kula tahay culimadaas arrintooda baa jirta culimo jihaad diidan baa jirta waa culimo gaalo a kuwaas culimo maaha laakiin su-aashu saa uma taallo saas maaha mas'aladu waxa weeyaan dhacdooyinka caalamul islaami maanta ka socdaay ayaa wajahaatu nadarka iyo aragtida culimmadu ku kala gedisan yahay
oo nina uu arkaa dhibaatooyinka ay keenayaan inuu ka badan yahay faa'iidada ay keenayaan. Qaarna ay leeyihiin maya maslaxad iyo faa'iidada ay keenayaan baa badan. Culimadu marka qiyaasta masalada way masalada isku khilaafsan yihiin. Jihaadka asalkiisa nin diidan ma jiro. Soo ma? Ninkii diida waa gaaloobaya. لأنه يعني وحوي مما يعلم من الدين بالضرورة وي. يعني ننكي له هذا الجهاد مجره كفر جيس شككو مجره لكن علماء ديدني مجره علماء دي يعني وحوي ديد الله ما عبره إيه شيئا شريء هذا السعودي موافق سنة هاي الجهاد كي شرع عدو كذي سي مس موافق سنة هل قاسي علماء دي سكون غلاب سين ننكي له هذا مركب موافق سنة معناه هذا ما ينو جهاد كذي ذي صاصي معناه معناه هذا ما هاي نو جهاد كذي ذي بس لو ذم ركال كاسة يقص اللي هذا هاي ما معناه جهاد بلدي علماء ديدي ما وعلى قياسه يا مصالح انت لك باكوشرت مصالح انت لك وحي الله نرعي مصالح انت لك باكوشرت مسلمين تكيلي نيم بدينا عبو مركز كت هاجا يا وحو أديك سنة يا إله علم وسي وحو أديك سنة يا فهم كو إله سي وحو أديك سنة يا أقنت إله سي عقل جيسو أديك سنة يا كذي وح النتيجة ده أصاب حدا يبغى وحي نقوم كرتا إنه يعني وحوي وحاني دباتوين فربضن أولي يميد أو كوتيرنا يا تنا كردلتي تنا كردلتي تنا كردلتي تنا كردلتي تبر ما هاي نو مينان ديار قروبي وحبو أخرية حبو أخرية وانت هسو وحبو سدبر دقية تنا مركة وحي قارسيسة اجتهاد كيسة وحما اسم لها هو الرع ماءها لكن وحي قارسيسة إن أي لقو مناتو أو دين هانا أي لقو مناتو وحما أنت السعودية إني مسلمين تا إني داني أقجر صوما نينا دين عكلو اسكت هاجا يومركو ميزامي عدير عدد اسكمان تا مسلمين تهيستا سيد الله دبا الصعدو لباتوين كاللوغ جيسان ايو سيد الله بربوريي سينا قلنا بتقلينين انا مانتا كو قاسبينهين انا تلابدا قادا وبالتالي انو جهات شرعي ودفعي نينا هالكاسو كيكا تست طيب واحان مركا لانا هاي حدونا الروحو هوا الراع هين كي هوا الراع ويساقا هوا دي سيا نفتي سيا اما وحوغا انتل سيا مركا يساقو يعني هالكا كان انضلاقي كاس يساقو وحويا وركي سميال لكن ننكي علماء دينتنا أقوان أولا إسلام كان اجتهاد كيسو ميل ميلها كم إذا كو قنعيي إن شاء الله تعالى وحو قال يا حديث كالنبي قال صلوات ربي وسلام عليه إذا اجتهد الحاكم فأخطأ فله أجر وإذا اجتهد فأصاب فله أجران بقالي هادو خلدما أو اجتهاد كيسي الله خلدما أنا أجر بولي هاي دنبي قينا والله رافية دنبي كما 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 يعني وكما إيماني هذه الصح سنية هاي واجتهاد كيسا كو صحيان سنية هاينا لبا أتشربو هلايا إن شاء الله تعالى لكن وإنو مجتهد هاي اجتهاد كيسا علمي كيسو قارسي نياد وناقنا أي كوشرتو إخلاص كوشرو هذو مركا كدب قفو إن شاء الله تعالى عافي ويهي بل أتشربو بك هلايا وبالله التوفيق شيخ سائل كان وحولي هاي كل واني وحبرتا يعني وحولي هاي جمعياشا هدي ومعلن كي يديدو عذر دار ملايا هاي مسوعيد كي أيان كودا عيا أوان دنبابي فدر شرح الرحيم وحو النبي قال لي صلوات ربي وسلام عليه إنما طاعة في المعروف وحا ليسكو أطيع الروح أمر كسي أتكو أطيع سواوي حشري عدو أقش حتى والدك عدك أقحقني ببضان مجرد والدك هدي حمان كفران كي يلي ميسد وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفة والدك هذا الشرك يقال لمك ولد دالان هكي يلم بإله سبحانه وتعالى لكن أدونك وناك ولا صاحب أدونك حق وديسي لكن قالوا هكي يلم سيدو كليتو نينك مضح دعا هدوك إلى هذا وحا سمين معسينة يتكي يلميس معلن كاقا وركز يسكب الده هدوك قال يهينا وركز يسكب الدف ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا قال كم مؤمن كدوشيس السلطان يا ودكم له هذو معلم كوي حق وما أولها أذيك أنا حق وما له دينات قادة توحي شرع هذا خلاف سن سميها دوكي له واتشيب كده كده كوي هذا وين الخلافت هذو معصية سميها كوي هذا وين الخلافت نظام كي بديدة يا نظام كلفتي زديت يا إلا إن كإلهي بكوري يا زما كإلهي بكوري إلهي بكاجح حق وين وأمرك كسي كإلهي يا سبحانه وتعالى shumcada tukaal lagu yiri saddex jumco ninkii ka taga oo isku xiga buu nabiga sallallahu alayhi wasallam ilaahay qalbigiisu daboola marka fududaysanin waa inaad u hesho chaanis u hesho inaad soo tukato haddaad waydo ilaahay waajibkiisa ha uga tagin wax adduunya ah tacliimtan waa tacliim adduunya sooma adduunya ha uga tagin wax ilaahay kugu waajibiyey subxaana wa tacaala bedel kaleeto raadso waxbarashadaada meel aad ku sii wadan karto cibaadadana ku wadan karto raadso insha allahu tacaala إلهينا وحك خير بدن بوكسينا يا إن شاء الله
حيث النبي صلى الله عليه وسلم من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه بنبر صلوات ربه وسلم عليه لنكي شيء إلهي درتي وقتك وحكا خير بدن بو الله أقو بدله شيئا إيه عبادة هذه هداد اسكو ودن ويدود إلهي واجب كيسي عبادة سدرتي وقتكتو وهذا أركي وحكا كورنا موكاقا في عم بله كوكو بدله سبحانه وتعالى لكن كالسوني دي الليمو هانا كورا لقلين المعلن كاقا إيوه يعني هير مستهاجا منها كره لجلين وحي إلهي وكوكو عرونا سبحانه وتعالى مرنها كره لجلين معايا لي هداد كره لجلسه إلهي سونا وكو عرون أيجنا وكو عريسي وكحديث كصحيح النبي قرنا صلوات ربي وسلام عليه من أرضى الناس في سخط الله روحي دتك كره لجلي وحي إلهي كعرونا يو الله وو عرودا دتك نو عريسي روحي دتك كجع عريسي وحي إلهي الرالي كنا قنيو دت يسون الرالي بو كنا قدا دتك نو الرالي جليه الرالي بو كدجا يعني قلبي قد بيلا سبحانه وتعالى وحصل يه مرك إلهي الرالي جلين ديسو كده دال معلن إيه معنا دولته هنا رالي جلين تيذا حبا كده دال وبالله التوفيق شيخ سائل كان وحولي يا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ الله أبا الله كعبا الماريا محاضرة ذي قيم كهاي سؤال شيء دو حوي يا شيخ حديث القدس يقول سيدي كسو دقا محوسي كيد وين يا هاي قرآن ما دام البدو بهذا الكلاه يهين بسم الله الرحمن الرحيم حديث القدس جاء إيه قرآن كفرق فروق وأودح حيص علماء أيو كلا سهران فروق ذا وحكم إذا حديث القدس جاء قرآن كلفظ جيسة إيه معنيه سبا وهذا الإله سبحانه وتعالى قرآن كلفظ جيسة إيه معنيه سو لبضبة والله سبحانه وتعالى هذا الكيسو حديث القدس جنا سيدو كليتو لفظ جيسة إيه معنيه سبا والله سبحانه وتعالى هذا الكيسو لكن محاور حياة waxa u dhaxeeya quraanka allah buu nagu adoonsaday fa inaan ku akhriyo salaada qiraa'adiisa waan lagu adoonsaday laakiin xadiithul qudsigana lagu ma adoonsanin ku amal falkiisana lagu adoonsaday laakiin ma gali karo bedelki quraanka oo tilaawadiisu mutaabbad kuma nihno lagu ma adoonsanin oo salaadu kuma saxayso salaadu kuma saxayso laakiin labadooduba mid walba macnihiisa iyo lafdigiisaba حق إلهي بكيم سبحانه وتعالى وحكى قديسن حديث النبوي جاء حديث النبوي جاء لفظ جيسا النبي جاء إسكله معنوه حق إلهي بكيم ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ووحي معنوه وأما قلب جيسا لجوسه دشيا لجوسه لجو أما ملك جريل باب لوسه ديبا لكن كلمات النبي جاء إسكله صلاة ربي وسلام عليه كلمات كرسول جاء إسكله معاني دونا حق إلهي بكتم سبحانه وتعالى وبالله التوفيق ملا خير الجزاء شيخ سائل كان وحولي هاي شيخ ودن كان ميلو البحرباء يا قشي باع ترتيب ترتيب لو بحيو محاي دين تو كاقبتها هدي ترتيب ترتيب لو بحيو وكرقي سنانا يا يعني هدي كاش لو بحيو وكرقي سنانا يا إن يعني ترتيب ترتيب لو بحيو معنوه ربا دو سودة كتاوي ويوح ترتيب ترتيب لو بحيو الدين لقو قاتي يعني ونوع من الربا سوى قلس وكل جدد وسعوتها بيع ولبو بيع الأجل مد لي لهذا تقسيط كنا مركا وقيب كي هاي يبيع لي لهذا نقدي نقدي جواح لي لهذا وبيع عن كاشكا بحبط بحنيسة وحقينا والله وريجيس بيعنا ودين وبيع الأجل بالي لهذا بيع الأجل كا أما الشيء جيب له قد دايمين يا lacagti siina dib baa lagaaga raba ama ma aha waxa lagu oranayaa shaygani hadda hadaad cash u bixinayso waa 100 hadaad tibiga siin doontana waa 110 hadii uu sidaas oo kale yahay bay'ul ajal baa leeyahay culimada intooda badana jumhuurtooda way banaynayaan laakiin shuruud bay ku xidhan shuruudda ku xidhan waxa weeye ruuxan shayga ka gaday waa inuu isagu leeyahay horta milkigiisa uu ku jiro sa marka la leeyahay waxa laga ixtiraasayaa oo la iska ilaalinaya bangiyada in badan oo hadda yaani islaamiga banki isku magacaaba muamalaad ay dadka la galaan oo ay muraabaxa ku magacaaban oo midna waxa weeyaan shaygi adaa soo fiirsanaya company gibaad la soo heshiinaysa baabuur ama guri ama waxaan waa shiiski baad soo galeysa ayaygi baad u tageysa waxay ku leeyihiin waa gadeyna markaan gadna kadibna adaan ka gadeyna waxmaana ku saaranayna قبل عصا كلتا مرابحة لي لهذا شروط بيلا ذا هاي شيء جوا إن أم ملكيه بنجو أنت يرادين كل شيء
waa inuu isagu leeyahay wixii si oo isagu leeyahay oo dokumentigiisa isagu ku qoran yahay oo uu leeyahay waa inuu yahay. Markaa kadib baad adiga kala heshiin kartaa oo uu ku dhihi karaa haddaad kaash igu siinaysana waa inta, haddii aad yacni dib iga siinayso in yar in yar isiinaysana way ka badan tahay waa inta. Shardi waxa ah haddana haddii ay la gaadho waqtigii ugu dambeeyey waxaan aad bixin lahayd ood ku bixin weydo waa inuusan dulsar ku fulin. Haddii meesha ay soo gasho haddaad bixin weydo waqtigii markii la gaadho wax kugu laabnaadana ama aad bixin weydo markaasi waxaa kugu bilaabanaya dulsaar ama ziyaada ku fuulaysa, marka iyaduna waa ribo. Marka waa in macnaha waxa weeye shuruudda noocaas oo kale la ilaaliyo. Haddii beecul ajal uu yahay, hadduu beecul muraabaxa yahay, waa inuu bangigu mulkiyo adigiiyo isaga, waa inuusan heshiis idin hormarin, idiin hormarin oo horey aydaan u heshiin intuusan bangigu mulkinin, xataa ballanqaad rasmi ah oo adigana laasim kugu ah isagana laasim ku ah waa inuusan jirin. Haddiise dukaanka alaabta taalla aad u tagto, ninkani alaabtuu ka ganacsada, alaabtuu gadaa, sariiruhu gadaa, maalan biruhu gadaa, markaad u tagtay wuxuu ku yidhi niyo haddaad kaash haysana waa 100, haddaad iga siin doonta dib iga siin doontana waa 110. 110-ka intaasoo bilood baad ugu siinaysaa. Haddii ay waqtigii dhaaftana wax siyaada ama jirto, haddii ay sidaas tahay markaa beecul ajal baa la yidhahdaa. Culimada intooda badanna waa banaynaya. Wabilahi tawfiq. Sheekh, su'aalkani wuxuu leeyahay, walaal waxaad tiri dadka xunxun alla dartii u gooya, dadka fiicfiicanna alla dartii u soo dhaweeya, markaa kuwa xunxun sidee wax ugu sheegaynaa? Gooya macnaheedu waxa weeyaan waxba u sheegina maaha. Gooyadu macnaheedu waxa weeye qalbigaaga ka gooy, qalbigaaga ka gooy, ha jeclaanin, hiilanayan idin dhex marin, wala iyo soo dhawaysin ayuusan ku dhex marin oo kalgacallo qalbiga ku gasha. Laakiin hadduu qaraabo yahay, xuquuqdii qaraabtinimada waa leeyahay. Hadduu waalid yahay, xuquuqdii waalidnimo waa leeyahay. Soo hadda aayaddan akhriyayna ma ahayn? Haddii waalidka gaalnimo kugula dagaalayaan, iyagii baa gaala, gaalnimona way ka shaqaynayaan, inaad gaalowday ka shaqaynayaan, iyaguna waa gaalo. Rabbi gooya ma dhihin. Ee muxuu yidhi? Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, warkay wataanna ha ka yeelin, ayagana xaqoodii sii baa lagu yidhi adduunyada. Asmaa binta Abibakar radiallahu canha waata nebiga u timid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina, waxay tiri nebi allow hooyaday baa timid, hooyadeed gaal bay ahayd marka, hooyaday baa timid, waxayna iigu timid hunguri ay qabto, rajo iga qabtaa inaan wax siiyo, waana gaal mushrikad wey. Nebi alla uma siiyaa, ma xidhiidhiyaa. Nebigu wuxuu ku yihi sal alay wasalam, silii ummikii buu nebigu ku yihi sal alay, hooyadaa xidhiidhi, gaalba ha ahaatee hooyaa xidhiidhi bale. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Kuwa aan dagaalka idinkula jirin in aad u baarinimo samaysaan ood u cadaalad samaysaan ood u samafashaan ilaahay idinma diidin baa la yidhi. Waa wixii samafal iyo xidhiidhin ah. Ama masalada dacwada gaadhsiinteediiyo in loo naseexeeyo, taasi waa waajib, taasi waa waajib. Fircoon baaba la yidhi u tago, wax u sheegay dadku fircoon saan kama sokeeyaan. Idhaba ilaa fircawna faquula lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha. Muuse iyo haaruun fircoon baa loo diray, haddana ilaahay ogyahay inuusan waxba yeelin, alla ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Marka wax sheegidda iyo dadka in wax loo sheego loo naseexeeyo oo la waaniyo oo iyo go ismo yacni waxa wey isma diidays, qalbiga ha ka jeclaanin, laakiin haddana maca dalika xuquuqdu kugu leeyahay bay ka mid tahay inaad u naseexayso. Wabilahi tawfiq. Dabadna waxaan u gudbi doonaa su'aalo ka iman doona xagga baaltooga insha allahu tacaala. Marka sheekh, su'aalkeena wuxuu leeyahay, sheekh, firqada la yiraahdo ama isku la yiraahdo takfiirka maxay tahay? Takfiirku waa daa'ifo ka mid a dawaa'ifta munxarifka ee jiidka ka leexday. Asalkooduna waxay ku salaysan yihiin nimankii khawaarijta ahaa ee axaadiista nebiga ku soo aroray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waqtigii nebigeennu intuu joogay bay soo baxeen khawaarijtu, oo ninkoodii ugu horreeyey ibnulkhuwaysira, xadiidka saxiix albukhaari iyo muslim ku yaalla, waxay ka tarmeen ninkii nebigu sal alay wasalam markuu ghanimooyinka khaybar qaybiyey, ninkii nebigu ku dhihi jiray sal alay wasalam, icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad maadan samaynin, ee maxamed oo cadaalad sameeyo ilaahay ka cabso. Markaasuu ku yidhi nebigu sal alay wasalam, war habaar qabe buu ku yidhi, yaa cadaalad samaynaya anigu haddaan cadaalad samaynin bu. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam, waxaa ka tarmi doona ninkan
نمن داير او قران اخرس كودا اي صلاه دودا اي صوم كودا اي عبادتك اي سمين ينتين مركاد وفيرسان تينو اذا لا يرانيس لكن دين تو اين دونتو ودافسنين بنبي صلوات ربي وسلام عليه دين تو دونتو اين ودافسنين حديث صحيح هو كوسو اروري النبي انو صلى الله عليه وسلم ميل الله ميشاد كو اركتان بيد لا يبو نبي صلى الله عليه وسلم waxaa kala ka suga nabiga uu rasuulullaahi (saw) sallam kilaabu ahlun nar wa nar ta dadka gala aydooda wayan rasuulku (sallallaahu alayhi wa sallam) wa takfiirk wa khawarij mabda'a asalka uu ah waxa wayan khawarijta wa in la takfiiriyo la gaalaysiyo cid aan mudnayn gaalaysiin khulaasadu wa inta cid aan mudnayn in la gaalaysiyo gaalnimo lagu xukumo in gaalnimo lagu xukumo mabda'a asaasiga uu ah khawarijta wa midka وحالد دغالمي علي بن ابي طالب رضي الله عنه مركي بنانكا او بخينو ماشي نهروان لورن جيري اسكو ورسدين علي بن ابي طالب لا دغالمي رسول كنا صلوات ربي وسلامه عليه وحده لبد كوخود المسلمين تا اسكو سورجيدا وقلد ريشام يا علي بن ابي طالب لبد ميد حق نمد بدن او غرت هيو صحسن يا لا دغالمي دونت ابو نبي صلوات ربي وسلامه عليه خوارجت علي بن ابي طالب لا دغالمي رضي الله عنه ورنتي وحويان مارتي كلا فرديي وحنا كلاي ونا كلا فرديي علي بن ابي طالب مركو لا دغالمي وحو هي حديث نبيغو او كو يدي صلوات ربي وسلامه عليه مركا لا دغالنتو وحاد كدخيلي دونتا نين ميشن كعنتا كوركيدا اي كغا تالو برو سو تاغن او سيدا ناسها غبدهو كلا علي مركو لا دغالمي او وح كلاي ayuu markay yidhi bal dhex gala meedkoodo ka soo raadiyay ninkiisaga waa la dhex galay waa la raadiyay waa la soo waayay wuxuu war ila rasuulka ilaahay been iima sheegin allana rasuulkiisa been uma sheegin arinta ku noqdo soo baarab waa lagu laabtay sidii loo raadinayo waxa loo tagay ninkii oo meel yaal hadii jirkiisa la fiiriyo calaamadii nabigu sheegay baa ku taala salaamu alaykum wa rahmatullahi niman asal koodu waqtiga bilowday way waana runtii wax weeyaan dhawaaifta ka baxday manhajkii saxaabada kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada dhawaaifta ka baxday khilaaftay dhaifadii ugu horeysay iyagii shiicada ugu horeey wax muslimiinta dhexdooda in shiqaaq soo galiya oo manhaj khaldan jeexda waxa ugu horeey khawaarijta shiicada soo raacday khawaarijtu marka waa niman mabdoodu sidaasi khawaarijta marka waagaas magaca la dhig jiray magacaas la dhig jiray كذال دم مركا انتا سو غورب ادونكا سو كعان مغعيه كو سو كعان مر الهجره والتكفير هذانا التكفير يعني مغعيه كل قديسن بي قادنها لكن مغع مهمه مهمته واخ وي واخ الرميسين مبدا الرميسين هدي الروح يا مبدا الرميسين اي تاهي ددك ان لا غاليسيو ايدو ضوابطي يا شروط شريعه دجيسي ان لا ايغن او روح ميزان ان لا سارين او عملك يا شخصك ان لا كلا سارين ayadoo dawaabida aan la fiirinin gaalaysiin dadka in la gaalaysiyo ruuxa qabaay ama mabda'a qababa la xaliidaa takfiir la dhaa waa jiraan marka meel kasta ka jira Soomaaliyo kale to ila konfur ila wqoy ila bari waa ka jiraan sidetameeyadi bay mar bilowdeen way iktisaaxeen dhul badan bay galeen hoos bay hadana u dhaceen mar labaad bay hadda kaceen mar labaad ay hadda kaceen uma haystaan inaad muslimiin tihiin gowraciin inuu banaayahay uma haystaan oo ma cunaan dumar kiina way iska guursanayaan maxay ila inaad gaalatiin ba haysta ma habeen ma habeen aburad ma been aburad ma xaqiiqo wey yaani wax weeyaan haweenta aabaheed joogo meesha joogo xataa haduu boqol sheekhi sheekh haduu yahay aabaheed oo tooxiidka akhriya gaal bay u haystaan inuu saas daradeed gabadhiisa wali wali laan bay guursanayaan ki iyaga ka soo baxa naagta way kala hadhayaan markay kala hadhaana ayaga guursanay حتى الاسمه ويديني لانه وحي قبان بلشده وحي ايجا انتو داس ان كاهين اني قالت مساجد توحيدك لغا اخرنا يكومتو كدان ولاده توحيدك اخرنا يوها قالو بلشدني وي قالو دي حكامتي مضاحضو واكسي هرين وحاري بمجر كوحدو دايرتهم با اسلام